the month of Wawana, the Hawani, Unihim, Susin, Internal. Wahai Hal Yedau, Unihim, the Manishira Tejra. Wahai Tarif, Yedau, Unihim, the door is any of the other. Sidabet Bakuranka, would look like saying, Hey, said the Hai Wat. Kaybu Abido, had Amelis, who had kept doing it. Wadu Nora is it, Ultima is it, the Hero Woods of Sadi. قيت لك لو أحكام أروح للسماء مريي وتدت لك الهدي وتك الجهين يي وتك الملك يي وحد إلى هذا عندك هذا لو أن أورد إنه صنيف أولي السماوية فأنا بعدين إن لم يكن كروي إن السوق لا فيه صار إلى مقطع حاجة ستين يقول بلا يا ساعة قطية قلنا تاسع خلاص قيت استحال وقصص تاريخ واحد عين سويان واحد وعب رقاته إلى هنا وحوى يقصص القصص لعلهم يتفكرون. السوي وقف عليه وحي مريه وحقيقة إلى فكرة. سدادرت ولا يا مرمن إنت الله إله. عرفت إنت سفران كوي إيمانين. هذي لقى لي جناح نت ولا أما جيل أه. وحي كعبر نايان أما كتر ما ينايان بوس سنت إلى كلا الله أكبر. قران كاسهرين سدح يلا تنصر جدهور. بروح النقدان قوة قهرته فرس يروح ما كل في عمري وأمضاه تدعي لو تنصر يصدر صار وحوى معه استبدل كذا عملك مدوية شري سنة عبودي أمي وأها حضارة مراهين تاريخ مراهين شرف مراهين كرامة مراهين ميل اللغوي يجي من هذول مقيه اللي بتري جري ما أنت لما تقول نقدي إنه كل جري جد وركعتهم كشاكلة فبيلا كمان هل فرق الجيران halka farqo jira waxa uu yahay kitaabkii loo soo dejiyay oo uu u ilaahay quraanka Allah subhanahu wa ta'ala oo ka hadlay dantooda un bay qabsadeen kitaabkaasna waa sharaf waxa uu ku yahay laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun waxa uu soo dejiyay kitaab oo ku jiro sheekh sheekh inna magaciidina ku jira urmala qafad waxa uu yiri dabari iyo kale fihi dhikrukum ay fihi sharafukum وحكوا في شرفتي له لأن يجب أن عقل لهين سو شرف دول مرتي سو جغل مرتي سو شهادة مرتي سو اعتراف مرتي سو مرتي إن بوس كاغو وصل نغضب بوس أم بوسوس كاكو كاركو جرين فعليك بالكتاب إنت أسوى الموسوس يا بني وحكا رماها وعلمي بإلهي إيكو خسيني المرول يجيري إنت كتب بيساء وعلا قبسوا هاي كتابك هذه اللي قصوا يمشي حركة يمالين ضبط له الله وانا يجي يمشي ما تتعلمنا مثل على الكوس الدار قرآن تقول الله شيء وما لا تذكر له أو بعض عليه أو ما لا تذكر قف ولا شاف أيه ولا شان سدوها رقادة أيه رقادة سدوا بنتان ويا بنتان سلام بجد إلى هين ولا يهرو أدو ككان وكم ما مرور بدري بيو مركي بقول جار مركي بقول هركوك بقول جارو بيو واسر وحيل وجبان markii waxa weeye la gaara habeen u dhamaado maalin baad timaada isbedel ma hayaan maalinka aad ceyd baad jirtaa habeenka mugdi baad jiraa sunnooyinka ilaahay uu ku maamulay wuxuu adduunka waxa saa la mid ah ummaduhu markay qabsan waayaan sunnada ilaahay ee loogu talagalay in la badbaado babaaba ayaa wala fikir mayaan sadaqad balu yiri kullu ummatin ajal wa idha jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun waxa rubahanahay markii inaynu ka fikirno inaynaan tirtirmin isbedelada dhaxaya ama guul bay nooyihiin ama khasaare nooyihiin geeska afrika waxa weyn ba ka socoraya annagaana wali isku maqan ina bixin mayso waxaan daraasay jiray businesska waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ku daraasay jirnay waxa la yiraahdo industry research oo ah shirkad shaqo dhaqda hadda waxaa jira wax isla qeyo oo mar isla qeyo oo isla xigelayo oo baabaaya qoys noocaas qof inuu noqdo jiray inuu ugu jiray ilaa ma aha إنا والله قرينا وح أساس سؤال إنا أنا وإصحابنا السنة تنزلنا يعني المشكلة دي اللي حلتنا السنة مشغول سنة أنت اللي جب الجرو إنا يقولون تنا كل مشغول له وإنا كل جبنا ده في جبوتي أبال بيقول لي إيه دلال بلا ما أبال لو يا شيء اللي جاك أكتوبي كأن روجو أبال يا شو محيي أنا أنا كده تاني كمان أبال كسي يقول لي إيه جدوس بيقول لي إيه الله يرحمه ويدينا سبحانه وتعالى قول ورثة الله يرحمه ويدينا سبحانه وتعالى وحي الله قرأ وحكو ونسأله سيوه
أنا على الله وحوي جسنا إن أنا مكر عجيم وسكر أنت أبغى لو بديه إن أنا أقول إنه إنه وحوي ينظر إنه سكره نكى جبي وحوي يري بقول له مكى عن كجبل يبقى كتاب جوزا هبينك ويدرن الله بحال في عولاي فجي بورت ده يقرب حي بره كوكسون ما إلا من بورت بما يجد البوي يسند ما سر يسند إنه يبقى يتري بره كوكسون فجي بارد يلا يخلق عليه بره كوكسون من بلد الشيء يجد جريسون في الوالي وين عم بقصدهم جعل بيت كوكسوني نكي برجي إنه يروح ولا يجيب بيجيني يا عم بكر إثر بيت كوكسوني لحد وبراه هدو إيه بقصد حاجه هدي بيخيها إيه بيه كي يسوق بيرو أبال بدن أبال برا أبال بوبي بيرادا يجيب كيس كام وجو بدري بيت كوكسوني هذا ما جد جزاك الله خير إنجنير عبد الغني قرناوي كاسيها خير الله تسميه قران سنوافي يوائل جبه وحان دوريا إنا البانا سكوصو درنو ونهلك نغييرو سليمان عبد دعالي هو chairman of Amal Bank سليمان سودو وردان مغلسيس وبانا سكوصو بيه وحقاك إنتا أنا لبكا أن الجريد دوتو كوصو بتان برايتو بسكتر وحان دوريا إنا نتكلمدو لبطة بيقاء سيديو محمد هارون مرخليها وزارة حقوق الأدنها دولة الصومالية بطة بهيها قارة طبعا بسم الله الرحمن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع النقية سلامتي انتي إلى شغل الرحابة إذا كنا نوصل بيران مايب فرق سبوتي قرنهان اليو هيد السؤال وشي هوشن هو أبو مرتي أبو مرتيهي وحن دوري إنها كملت بعد الصوبان سلا على شريلا وده بيقع مراد الصهاوي لوده بسمر مراد لكن في زلايا وحن أنا وقف إندبندنت كونسلتن مرت بنا ويانا هنا هيمن رايتس ذا هنا هنا ديسبيليتي كونسلتن بدو سنة زي برا وفرش ده هي لوسنا هي ده تقول ضد صوماليا وقف بدنا هيك نسمي هذي كان دوني كان يبكي لحظة هاي الهيريتج أو هاي كان فرضا مشروع عادي هذا كنا بدنا شايفين صوب المثل أو كم إذا نقول هي اللي بس كان لك اللي كم إذا كنا هون كنا شايفه إن مشروع عكس هذا هو جيم التحاس كذا هاي كنا شايف صوب من يوم تي ها شو بس هاي زي ما ده هي وكنا بدنا نشتغل براها دي شايفه وده كنا بدنا نروحها فاكس يكذب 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 صوب من ده صوماليا نوشوي هيا لك هدي من هذا الوقت نفسه يوقف عبنا يمكن نشوف من نحن سوا هيا لك نامي لما تزال وقف عبتي لك ما هم بسيوا يوقف دل لنا الله لا ترتاح يمكن جابري إله من حديثة معلم كاها من دريق حقيق ضي هيا قرن كرد يوضي يوضي من دريق حقيق ضي هيا قرن كرد يوضي بيزا فيك قاعدان دعك صالوه وطوسك بيزا فيك قاعدان marka de dariiq wax la xariiray marka dhigta iyo figures iyo facts inta la isku soo gudbiyo la yiraahdo shaqalaan halkaas ka taagan ee aan marka ka soo gudbiyo marka isan yeesan marka aan ka cadu shii September 30 waxaan ku wadi abdulshiid dhalin weyn baa qorto ee kusto dadkii Soomaaliyeed ee muhiimka dagaal gasho afartan sano iyo ka badan Soomaalidu waxay gaarnaan doontii baa dagaal gaaray laakiin ma aha ilaa iyo dagaalkii Ethiopia Soomaaliya interstate ah loo dhigay xilli markii laga soo dhaaw Soomaali dagaalii buu ka tirsan marka ama dagaal gooyaha ama diinaha ama qabiilaha ama wuxuu baahanaha dagaal la deeyo ka tirsan waxa weeye waxa uu waayay human life and property أو نبي ما أقوله ببرو، ما كان أنتي دمت دمت لكن أنتي كبر بخي، أيك توم صنع أيك ملا، توري كتير بسنت بعلاقة معنا، ما كل شيء ده كتير كتير أيه لكن من تنسي بالهوا، ده كاسين الله تريه وخشيك شو أنا ما بقدر أي طبعا، هذيك لا يوم كنا قلنا يعني توري بسنت ما هاد نمبر يروح ينبر أيه، أنت سواك تغير يا هين لكن لكن لا ينبر هو توري بسنت أو توري الله يجمع جميعنا وكا إن لقى الدرجة برشياش هي برشلا هذه النقطة هذه شغلة النقطة هذه بروتكر بستيشن النقطة هذه إنكاورينج النقطة هي سيد ميمو كفاس كده دور بروجرينها أي أوبها مشروع مستوى صعب ولا يتم نتبع برنامج طبعا يعني في الهواء ده مبنى زين الهواء ده صديق هيريتاج
oo aan dadkaas intaa la eegtirin lagu darin oo lagu dhisaa tan laga fiirna wuxuu leeyahay seriously ama eegay Abdirashidna maaha dadka hadalku sida kubadda ka soo booday wuxuu on the spot buu yiri waa arrintaas waan garowsanay waa dhaliil weyn hadda maxaan qaban karnaa marka talaan ku daray saan iyo saan la yeelaan inay talooyinkii project halka shalay lagu soo bandhigayay bartankay ugu jiraan oo ka mid bay yihiin dadka soomaaliyeed kale halkan jooga ee ama dowladda matalaya ama hadda madax ee xilal haya amaba hadii si kale loo dhigo hadda uu soo socdo in yar ula jira rag badan oo ka mid ah halkan barista mas-uuliyiin bay noqonayaan waxaa la doonayaa marar badan khasaaruhu u dhaca waa dhaan islaan iyo moogaan la'aan moogaan buu dhaca marka in nin walba halkaa ka timid Ethiopia, Somalia, Kenya, Djibouti oo shaqo badan runta halkan ka qabatay dadka naafadaasi wax loogu qaban lahaa inuu shaqo gelin iyo haday noqoto waxbaris iyo dhinac walba in la sameeyo in lagu xisaabtamo dadka ay jiraan oo laga warqabo oo la yidhaahdo maxaan qorsheynaynaa waxbarashada halkii laga gelinayaa shaqada halkii laga gelinayaa siyaasadda halkii laga gelinayaa dadkan sidee isu matalaan taasay u baahan tahay taa aan runtii usoo kacay ee aan maaragtay hertii ka wada shaqeynayna waa taa aad iyo aad baanay runtii u mahadsan yihiin qodobka keliya ay raaceen half a minute kusoo gabagelinayaa waxa weeye tima cadin in la odhan jiray waa soomaalida isagoo la hadlaya toddobaatanadii buu wuxuu kelmad ku yidhi gabay badan buu tiriyay gabayadu waxay ka taqaanaa soomaalida gabayga la yidhaahdo dugsi ma la qoyaa waxay dhimisa mooyee laakiin wuxuu yidhi boqontiin good ee unku waa baratamaya buu yidhi boqontiin good ee unku waa baratamaya marka boqontiin good ee markuu leeyahay waarmaha waa canaan baa looga jeedaa gabayga soomaalida marka laga sugaan soomaalida nin kaloo afqalooc la yidhahdana wuxuu yidhi dib maxaa marunbaa ku dayataan buu yidhi khalqiga liminta dib maxaa cidiin celinaya oo horey diin diidan mar ma ku dayataan khalqiga liminta doonayay marka Soomaali meeshay doontaba ka timaadee intan halkan fadhida oo ah mas-uuliyiin hadii la moodayo inay malaa'ig soo degayso ama ambiya la soo dirayo ma aha waana halkan laga sheego Soomaali hadday dhaqaale noqoto hadday aqoon noqoto hadii sulmo noqoto waan iska faahfaahnaa laakiin runtu inaga ugu hooseyn hadii noqoto geeska Afrika hadday caalamka noqotaba marka waxay u baahan tahay in hoos loo eego khasaaraha soconaya waa la joojin karaa runtii waa la limit garayn karaa jeekalna waa la qabatiin karaa laakiin dayn ogaado inaynu ogaano inay dadka ugu hooseyno waxna laga bedelay u baahan tahay aad baa u mahadsantihi waa hagaag maxamed haaruun la taliyaha wasaaradda xuquuqda aadanaha ee dadka baahiyaha gaarka qaba UKC aad baa u mahadsan yahay haatan waxaan bilaabanaynaa barnaamijkii aan ugu talagalay ee koowaad marka waxaan doonayaa barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo saacada marka saacad la gaaro waxaan isku taalujin doonaa inaan joojino oo barnaamijka kale aan ugu talagalay maanta inaan u gudo galo marka waxaan doonayaa barnaamijkan oo daadihinayo inuu yeerayaa magtire oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Djibouti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعد بان هاي سنة مركا وحن سكويق انا انا قفكي بان سيو تدوم مريد سو حدلو وحن نقود جد لباطن مريد نفكر الله انك انا سين سواد سوالة دو ويدي سين ان waa magtire Ibrahim Ahmed cilmi baare ka jaamacadda Djibouti marka waxaan isku dayaynaa inaan saacadana noo qabto inaan su'aal aan maxaan ku yiraahdaa debatka aan bilowno inkastoo la iga leeyahay dee iyakoon ba hadal dadku ma hadlayaan ma arki warna waxaan leegay inaan qof kastaba hadda waqtigiisa siiyo si iyako u wada hadlaan marka in maxaan ku yiraahdaa debatka xaggan yaalla waxa weeyaan waa private sector-ku sigu uga qayb gali karayaa horumarka in maxaan ku yiraahaa capital human capital-ka marka waxa su'aal la isweydiinayo waxa weeyaan sigu private sector-ku u waxayn karayaa integration regional integration isdhexgalka dhaqaale ee maxaan ku yiraahaa region-ka sigu maxaan ku yiraahaa private sector-ku
ومحاكم كذا كابيتال إيمانكا وهذا أقوم مارين كريا مركز هذا كسان أقول لكن سان أصي بانل كهذا الك وحاكم كبلادي دكتور علي أو كش أو كقصة إبسن إنستيتي سكان سين هذا الك إستجا محاكم كذا مدافعون كبلادي الدولة إيران. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وقتي جو كوبن وحن فيلي تضبط الدقيقة إن ما حد جار وعليه هيرتيج كغيب قلياش الدمانتين وفول هو فردي أنا مقام فيه مقعد وكفردي أيان لا يا هي صباح وانا أكسن وحن حوجا كفا إذا سنة يا لبدي بري أنا ماشون دول دكس عطي وانتي أنا برسنتيشن وصل بحين لها وحن رن لها تيك ويز كمشان يبغى كله تجيه يا صدق حفر قضبا أن سكدي ينبل اللي لو داعو هوستنا كحريضة محوية هي دور ك سيلورد ديسو هيومن ريسورس كاباسيتي دولة ديت محوية هي ك لقفي لي برايفت سكتر ك محوية هي وحنسلية هي والله كما مارمان geeyiga Soomaaliya gidigen kasoo boqolnay inaan madaxa ku hayno maqaamkan ka joogno adduunka hadda iyo meesha aan higsanayno ama u socono ugu dambeyntii cilmi baarista iyo anigu hawlaha hadda aan mas'uulka ku ahayn ee kalmad baan ka wadan doorka dawladdu waxaan ku halqabsan wasiirgoodu waxaan saaka xabaar wada hadlaynay dhibaatada aan isleeyahay Soomaaliya gaar ahaan gobolkana ku eeg waxa ugu culus baan isleeyahay waxa weeye dawladdii dawladdu ay siyaasadda tacliinta dejin lahayd maqaamka iyo meesha loo socdana ay hagi lahayd ummadda ma aha inay delivery iyadu ku sameynayso laakiin haddii aan standards fiican dawladdu bisa haddii siyaasadda lagu hagayo ama policyga aan dawladdu qayacin waxa aan ku soconaynaa waxa weeye malaawaal iyo qof walba meesha uga muuqato marka waxaan ka soo bilownaa tacliinta maxaa weeye caadiyan inaan tacliin u naqaano maxaana jaamacad iyo heerar la mida laakiin waxa ilmaha abuurkiisa doodii shalay meeshaan ka soconaysay waa lalahaa xataa waxaa ku tilmaaman uurka ilmuhu markuu ku jiro nafaqada uu qaadanayo ayaa tacliintiisa iyo koritaankiisa iyo maskaxdiisa intaba taaban karta waxaa absolute lagama maarmaana waxa weeye free school waxa la yidhahda intaanu ilmuhu teginba iskuulba dhex fadhiisan barbaarinta iyo sida loo afka loo barayo waxaasu dhan baa muhiim marka waxaan isleeyahay bal hadda aan effortka noocaasa awooddu marba meesha ayna geyso in la hirgeliyo waxaan intaa ku yardarayaa waxa weeye tacliin inclusive oo loo dhan yahay ummad boqolkiiba konton ama ka ziyaada ay haweenaya hadlow badan tahay caruurta oo la kala heebayo maqaamkooda from day one waxaa lumaya human resourceka intii u badnayd ee aan ku tirsan lahay North America dadka degan anigu waan xubinta ka ahaa waxay og yihiin caruuro wiilal iyo gabdhaba waan leeyahay laakiin marka labada ilaahay siiyey baan ugu mahadcelinayaa marka labadaba la siiyo isku awood ay wax ku bartaan qolada horumarta waa ognahay anigu waxba carabka ku dhufan maayo marka bal tacliinta noocaas oo kale inaan ku dadaalno from get go from day one ayaan dhammaanidii ku boorinaya la isku boorinaya waxa aan uga gudbayaa dowlka private sectorku maxuu yahay private sectorku dadku waxay halka waxaa shalay laynoo soo banaan dhigay waxaa la yidhi intaasoo soqofaa soomaaliya laga shaqaalaynay shaqaalaha waxaa laynoo tilmaamay 4-3 kambari qaarkood waa la magac dhabay hormuud amar this adduunka marka caadi abto
شغالها وحد سمية أما أبوه شغاله وحد يسوي حوي معها بيج كوربريشن يسوي حلقة الماء جنرال موتورز معها وحد سمية وحد هذا SMEs small and medium enterprises أفرقه شنقه لباتنقه كو شغالي يوي أدون كوحد لقول النور يهي ريسيرش كسمية وبدن marka waxa weydiin mudan baan isleeyahay inaan gidigan idaano maxaa ay haystaan oo awooda hay'adaha maxaa ku dhacda private sector ka yaryarka maxay soo baahayeen waxay u baahan yihiin isku xidnaasho hadaan ka hadlin waxay u baahan yihiin maxaa ilaahda finance oo hubo qodobba haduu qofku jeebkiisa inta ku jirto uu ku xisaabtamayaa bangi uu deyn ka qaadanayaa ama jiro ama market kale uu ka raadsanayaa kubaca dhaqaale ee aan higsanayna ma filayo inuu isna noqonayo mid aan mahadinno marka waxaan ka fikirno inaynaan hay'ado waaweyn u samaysan maahine muxuu yahay aan looma baahanayaa si loo kobciyo medium enterprise ka noocaas ayaga maxaa looga baahan yahay waxaa looga baahan yahay adduunka waxaa lagu hormaraa waxaa weeye ما هم جامعة لتقوى إيو حاوية أغونتا فرصة ماذا قعانت وحاسمية وحاوية وهل هل بيقان قبصانا يهو و سيستم كتعليني دي دالك الجرمة كالي لادو انتي نتقانا واتقاني انتي انا نغانا وحانا دي كل دورين يبا الجرمة إنو مركو هوري دليرتي سويلية قبل بكالة سارو هي جامعة دو قلمية كي فرصة ماذا قعانت لتقوى dan dal dhow ku soo dhawaado Itoobiya hadda waxa ay dadaal weyn ugu jirtaa qofka sidii loo shaqaaleyn lahaa hadii uu warshad ka shaqeynayo iyo hadduu plumber noqonayo hadduu electrician noqonayo ummadu jaamacad buu tahay gidigan loo yaray iyo muuqda noqon karno xafiis fadhi dadka muruqmaalka ahay gacantii Soomaaliya sideen u kordhin lahayd dadaal aan u galno waan oran lahaa hadaan ahay qowmiyadda Soomaaliya oo culture-ka aan bedelno qofku inuu xafiis fadhiisto oo shaarcab gashado ama lawyer iyo ku hamado inuu noqdo shaqo markaan injineer fiican yeelano weliba science and technology culays gaar inaan saarnaan u baahanno waxaan iyana qolada private sectorka farayaa odayaa maalqabeenadii ciddii masalaysay waa xaafid halkan wada fadhinay aniga waxa laygu soo dhex dareyba garan maayo waxa aan isleeyahay waxa weeye private sector inuu kharash ku bixiyo maal gashado investmentka noocaas ayaan iyana faraya ku buurin qodobka saddexaad aan isleeyahay kormar waxaa weeye inaynu meritocracy wax la yidhaahdo abuurin haddaad geyiga soomaaliya eegtaan walaalayaal mar uu yidhi mudanayaa hal jaamacad oo standardka adduunka ku soo dhawaanaysa mali hal cusbitaal oo adduunka referral hospital la yidhaahdo mali qofku marku yar xanuuna dareemo waa wada ognahay wuxuu sameeyo ama istanbul buu duuli ama bangkok ama india ama meel buu duuli waxaan isleeyahay madaxda fadhida iyo kuwa aanan haddiis maqlayna maqli doonaba investmentka ugu weyn legasiga ugu weyn ee ka tegaya madaxweyne mustafna aan isaga arbaabe waxa weeye waxaan la yidhaahdo centers of excellence bal wuxuun la yidhaahdo cusbitaalkaas jaamacaddaas waheerka adduunka ee gaadhaysa inay ka tagaan insha allah investmentkaasina waxaan ku boorinayaa wixii madaxa oo qura maaha maalqabeenada inta fadhida iyo inta meelaha ka dhowda ayana waxaan leeyahay war waxaad walaalyaado meel gashataa waxaanu kaga maarano ama wax competition noocaasi adduunkaanu la galo waxaan filayaa toddobadii marin iyo intii aan ku dhawayba waa meel fiican baan marinaynaa saan kaga baxaya waxa weeye hawshaani waan hadda toban sano faraax ku leeyahay intaan geeska afrika ilaahay ugu soo celiyey taasoo ah si loo gaado himilooyinka geyiga soomaaliya aan leenahay waxaan u baahannahay cilmi baaris rasmiya iyo hay-adihii cilmi baarista noocaas oo kale a samayn lahaa hadday research institute tahay hadday tahay maxaan ku yidhaahdaa researchkii shalay aan dhegaysanayna qiimaha iyo qaayaha lahaa
لما بقول السنة نوحان فيلينا ديجامة أن ذلك يدك أن عينينا إلى جوار بقية وأن لا ينوش يجام جيس كافر كسيدنا لو نبضين كرا جيس كافر كسيدنا لو خلوه قبل كرا وحان أهم سنة هو رأي نقول في النوالي عن هاي هدي أنا جاي يجوجين نبرسيدي هو إلى جوار مكان دلوقتي هذا أدون كآب موت المامو و China كميت كتاعي وإلى هاي ودي سينا هذا سنة تتباطنات دبلدك دي سينا بيجينج شانهاي لبضة بكاكات هاي قاسو وحا يكوفا نوام حي وحا يكوفا نان وحا وي تضوبا قوم مليان اوغو بانو صبور ككسو سابلو حمشو قاسي مير مقيشد وميدا طلاسة تتدمي أنا قلت دوام بقوله مالي تاعك تمرت على مالي هنا، كل ولا ليال وين المالي اللي يلا بقي يصدق، صبور كذا صوصة، مهدو مهدو مجانا جوجي هدو مي جوجي، يعني هي ملكة دي. وها إنه أود دايرو شو رجلين هي، وما هي، وفاك بيس ريسيرش أناليسيس، دولت هي برايفت سكتت تستانا هاني، بروت إيران حدين ده النوم. كل من الوقت خرج جيلنا سمعنا هي سكتين سوشيال نوع هذا علم باريس نمر كامل كده أيوب بين ورائنا دون كوا لا تفتح كرنا ما هي لوين كده دون كلاجني هي في الدنيا ككو وأقول يا رادي أنا نوم مريض وده كوجود بيعم كثير أي هذا كيوم فيه أنا قوي أنا هي جالس سوت الشارع بدل يركن يشيل كإنتي دون كوا حلاه مريان وصوماري هذا لوشة قربة كان مش عشان لهي مسكحية أقوم أروح على غير بين المتي يلا وكيها إنه إيرو سبيس هو خبرته يضيع حين جيه قلت أنا عم كده ده هو مهسنتي سلام الله عليك تكنو الجد تكنو الجد جيسو كسر رئيس حق ميل الكركا تكنو الجد مريتنا وطن كلا الله أركي إيران هو مانس وطن الوحدة يسرع من قبتين تعلقوا هيو حضرنا ضيع جامد بوصوريا marka soo sheegay professorku cilmigu iyo xagga sayniska waa muhiim waxa laga dhaqaaqay kale lacag badan lagu baahno cilmi baarisna waa muhiim waxaan doonayaa ku daro cilmiga horumarka cilmiga iyo kobcinta wadanku waa wax isla socda waxa weeyda shirkadaha wadanku markay kobcanayaan waxay u baahan yihiin wax cilmi baaris ay u baahan yihiin iyo jaamacado iyo asjad laga shaqeynayo marka ay labadaba shaqeynayaan بوضع فرمرا ووحي سنة وديار صدا وحنو الدين هذا الكائمكا دكتور محمود جامع وقصر عدم محاوم كجيرا هذا بشير جروب أسكم فتا سيدو قلوان بسلامة يا نمانتين أنا قوم مهد مقايا معد كهيريتاج وصدن النسيي ودمانتين أنا نسكوي دار سنة نوع وحي أقوانا يوحي كرصدا نولان هاي وحن مثل يا دافير جروب اوف كومبانيز اسي اش هذا ده و ذا لارجر سيكتور في برايفت سيكتور في ايام ما في كان مثل يا كان كان ا سالوك سول تيين ود كان صوماليا يو غدها ما كان مده صوماليا دي ارنت وحي صومرتي ما كان كمشا كانينو مدده اي كو جيرتي حالدا برايفت سيكتور كو سوشيالي aga dadan iyo xaqii bulsho iyo xaqii dhaqaale waa waxay ka hayeen laftabar ayay wahaayeen ummada marka laya ma aha in la weydiiyo waa maxay roolka ku leedahay si structure oo habaysan maxay rool ku leedahay horumarinta awooda dadan ee markaan aan leenahay horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo roolka ay leedahay oo sama doortay sidii ka ciyaarayso waa shirkadaha iyo private sector ma taro ka ciyaaro oo doktorku uu hadda noo yaray timiyay waa mid ee private sector-ku employer-ku ugu weyn weeyaan oo waa shaqaaleysiin fursadaha shaqaaleysiin marka la yiraahdo waa sector-ku ugu weyn weeyaan marka isku soo wada darto aanad shirkadaha oo intana waaweyn oo kaliya aanad ka hadlin ee ka hadasho private sector-ka oo dhan isku darto ilaa 80% ayaa laga yaabaa mata inay shaqaaleysiiyaan dadka awoodi shaqaalaynta awoodi wax soo saarka sidoo kalena sina laamsan marka loo hadlo formal employment marka loo hadlo
shirkaduhu door weyn bay ka ciyaaraan oo statistically shalayna la tusayay waxaad ka arkaysaa shirkadaha waaweyn inay door muhiim ah ka ciyaaraan dafir group of companies oo kale ilaa 6,000 oo ah mataan qof ayaa shaqaale toos ah wada halka inta labadeed laga yaabo mataan si indirectly ah ay uga faa'iidaan sidoo kale waad arkaysaa statistical shaqaalaha kalena waad arkaysaa taasaa ku tusinaysa marka inay fursado shaqo oo toos ah ay horta bixiyaan sida awdeed markaanu ardayd oo kale shaqaalaha markaanu qaadanayno ee interviewyadan ka qaadayno su-aasha markaad weydiiso maxaad shirkadan ugu dooratay kule waa shirkada ugu weyneede oo si structure ah qofka u shaqaalaysiinaysa marka waxa weeyaan waa shirkadaha ugu waaweyn ee wax shaqaalaysiiya weeyaan sidoo kale waxay siiyaan ardayda waxay siiyaan shirkadooda markaa ka hadlo waxay ardayda waxay siisaa fursad ay experience-kii ku yeeshaan waayo aragnimadii shaqo ay ku yeeshaan waad ogsoontihiin jaamacaduhu de way soo saaraan mataan culuuntii way siiyaan laakiin haddii aanu ardaygu helin fursad meel jawi shaqo oo toos haddaanu helin de practica mataana ma helayo oo experience-kii mataana ma helayo sidaa awadeed internship ayaanu bixinaa waxaana kaloo bixinaa apparentis wax la yihahdo oo dee ardaygay inuu muddo nala shaqeeyo si xirfadii mataana uu helo badankooduna marka ugu dambaysa fursad bay taasi usiisaa inay mataana si toosa loo shaqaalaysiiyo sidoo kale shaqaalaha cusub marka la qaatana waxaa la siiyaa on job training waad ogtihiin shirkadaha in loo shaqeeyo shaqooyin kala duwan ayay leeyihiin mana aha de qofku jaamacadda toos markuu ka soo baxo inuu xirfadiisii matana uu ku shaqo gelayo marka on job training iyo nidaamyo kale oo xirfadiisii matana kor loogu sii qaadayo ayaa iyagana la sameeyaa markaan ka hadlo xagga supply side-ka maxaanu ka geysanaa in tacliinta iyo human capitalku mataqaana la siiyo fursado loo kobciyo waxaa noo yimaadaa shirkadaha noo yimaada schoolos ama ku taxaluqa jaamacado ama education institutions sameeya iyaguna waxay u baahan yihiin resourceskii ayay u baahan yihiin saad ogsoon tihiin public sector matana education systemku dee waa cordina wa siduu matana wasiirka noo sheegayay aadba wax badan baa matana ka dhiman marka challengeska jira oo skill mismatchka uu ka mid yahay inaanu xubin ka noqono waxaan uga tarno waxyaalaan sameyn wax ka mid a matana financing inaanu mataqaana aanu fursad u siino shirkadaha iyo shaksiyaadka doonaya inay qaybta educationka mataana galaan kama joojino sida runta iskuullada ugu waaweyn iyo jaamacadaha ugu waaweyn maalgelin xooga mataana ayaanu siinaa ilaa bilow ilaa mataan haddoo mataan heer kala duwan ay joogaan waana arrin ka siman goboladoo dhan mataana ka siman hadday tahay soomaaliya south somaliya hadday tahay puntland hadday tahay somaliland arrin mataqaana laga wada siman yahay mataan weeyaan sidoo kale waad ogsoontihin donations ayaa la bixiya shirkaduhu waxay bixiyaan mataan donations jaaliyadaha fursad baan u siinaa inay mataqaana aanu lacagtooda la ururino aanu accounts mataana u sameyno aanu networkii mataana ay isticmaalaan si iyaguna mataqaana waxna ay usoo ururiyaan marka dambena anaguna waxbaanu ugu darnaa taasina waa mid mataqaana markaatima doontaa meel kastana laga helayo markaatiga laga helayo arrinta kale mataqaana aanu doonayno inaanu hadda wixii ka dambeeya aanu xugga sii saarnona waa inaan collaboration la sameyno mataqana public sectorka oo saad ogsoon tihiin minhaajka marka la sameynayo waxaa qaacida ah oo loo baahan yahay in danayaasha o dhan mataan all stakeholders in iyagana ay aragtidooda ka dhiibtaan baahidooda mataana ay soo bandhigaan minhaajka la sameeyo haddaanu ka turjumayn in xirfadihii iyo skillskii loo baahnaa in la helo way adkaanaysaa mataana in private sectorku mataana ka faa'iido wax soo saarkii jaamacadaha iyo institutionada mataana kala duwan sidaa awgeed waxaanu jecel lahay waxaanu ku boorinaynaa jaamacadaha waxaanu ku boorinaynaa matana wasaaradda tacliinta in ay stakeholder mataqa forums and stakeholder matana meetings kala sameynayo inay private sectorka matana xoog iyaguna matana ay ku yeeshaan si loo xoojiyo collaborationkii ka jiray private sectorka iyo public sectorka jaamacadaha laftoodu research collaboration iyo linkage iyo partnership ayay ku shaqeeyaan matana jaamacadaha adduunka oo dhan oo ku horumareen waad ogsoontihin dhammaantiin waxaa laga yaba mataa inaad scholarship
one way or another inaad uga faa'iideen scholarships kan waxa bixiya inta badan dawladda ma haya waa shirkad weeyaan qaar badan ba foundation qaar badan ba shirkad ah iyagoo daneynaya area-da madan ay ka shaqeynayaan in research ka madan loo sameeyo waxaan markaa jecel lahayn in aanu jaamacaduhu maadaama hormoodkii tacliinta madan ay yihiin inay iyaguna si gaar ah ay madan u xoojiyaan sidii collaboration loola sameyn lahaa shirkadka oo baahida gaarka madan ay leeyihiin ee madan iyaguna u eegi lahaayeen iyaguna ay uga faa'iideysan lahaayeen oo research funding iyo scholarships iyo waxyaala noocaas oo kale iyagana madan loo heli lahaa waxaan ku soo laba qodob ayaan maalinta doonayaa inaan madan iyagana xoogga saaro waxaa ka maqan waxaanu doonaynaa iyaduna madan inaanu ku dhiirigelino professionals iyo xirfadlayaasha inay iyaguna samaystaan ururo u gaara ururadaasoo iyaguna ka qayb ka noqonaya sidii standardka tacliinta iyagana madan loo ilaalin lahaa standardka tacliinta loo eegi lahaa matalan xisaabayaasha oo kale walaashan shalayta waxay noo sheegaysaa in 180 hadkan statistikada ku jirtay in kooraska ugu badan ee ardaydu ay qaato uu yahay business administration accounting HR iyo matan iyo wax lamid a waa xirfado ku dhex jira matan school of business and economics marka saad ogsoon tahay laakiin waxaa laga yaabaa inaanay jirin matan ururo associationo gaar ah oo standardkii matan ilaaliya hadda xisaabayaasha oo kale dee standard baa la doonaya matan inay associationkooda yeeshaan oo standardkii ilaaliya oo jaamacadihii iyo kuliyadihii laftooda matana xirfadan barayay iyaguna ay la ilaaliyaan matana standardka matana ay la ilaaliyaan si ay uga turjunto baahidii shirkaduhu iyo qarankuba matana u lahaa so the role of professional bodies waa ka maqan yahay xagga tacliinta waxaananu jecel lahay wasiirka tacliinta isaguna uu qodobka uu mataqana xoojiyo oo uu quality assurance-ka marka la sameeya jaamacadaha iyo tacliintaba professional bodieskana matana matana ay qayb ka yihiin engineerskoo kale engineeradoo kale waxaad arkaysaa engineer baad matana aad shaqaalaysiinaysaa laakiin actually skillkiisi skill engineer maaha waa something else marka standardkii jaamacadda keliya ma ilaalin karto jaamacaddii waa adigii isma xisaabin kartid adigoo kielka dilay kielka dhigay u dacwootay ma noqon kartid adigii isma regulate garay karaysid marka waxaa la doonayaa another body independent ah inuu matan regulationkii iyo standard mataqana standardkii matan u abuuro sidaa awadeed medical association the lawyer society teachers association waxaan o dhan ba ayaa loo baahan yahay in iyaguna ay dhisan yihiin sidaasaa mataqana xagga standardka haddaanu ka hadalno qayb bay matana ka dari karayaan arrinta kale haddaanu shirkadaha imika private sector ay xoog u samaystay waxaa weeyaan waad ogsoon tihiin soomaaliya mise geyiga soomaaliya jirto the main somalia waxa weeyaan adduunka internet-ka ugu jaban ee ugu xoogga badan ayaa leedahay marka xagga bandwidka marka la yihaahdo xoog matan ayaan ku leenahay wadamada regionka laftooda matan advantage ayaan matan halka aan kaga leenahay telecommunication sectorku waa sector aada iyo aada matan u hor u kacay weeyaan waana ku mahadinaya matan shirkaduhu dadaalka matan ay ka bixiyaan anaguna matan aanu qayb weyn matan ka nahay sidaa awgeed haddaanu doonayno tacliinteena inaanu caqabado badan baa jira laakiin technology wuuna caawin karaya marka inaanu technologygii matan caawino wasiirka tacliinta his excellency godax wuu sheegay shalayto in mataqana ay macalimiinta doonayaan u tababaraan oo isticmaalaan hab online ah laakiin habkii waa la ballaarin karaya marka waan ku habalyeynaya mataqana in mataqana ay saa u fikirayaan iyaduna shirkadaha telecommunicationku waxay siinayaan waa ogahay capacitygii inay leeyihin mataa inay qayb ka qaataan oo ay caawiyaan oo ay bandwidhkii loo baahnaa matan ay siiyaan anagu haddaanu dahabshiil group nahay somtel companygayaga portfolioka telecommunicationka diyaar bay u tahay arrintaa inay mataqana inay dowladda kala qayb qaadato marka sidii aanu isula samayn lahayn proposal development iyo waxyaalahaas aanu ka shaqayno insha allahu tacaala waayo wadamada hor u maray conflictka matana ka soo baxay waxyaalaha mataqana aada iyo aadka u caawiyay waxaa ka mid ah matan IT ba isticmaaleen tusaale africa haddaan ka soo qaadano waddanka ruwando kale hadda waxaa laga inay eastern central africa ay noqoto IT hub inay noqoto ya oo jaamacadihii dabadda matana MIT iyo Carnegie Mellon iyo jaamacadaha kale matana dabadda oo dhan bay matana fursado u siiyeen in ay ardaydoodiina matana ka caawiyaan to the extent hadda tuulooyinka iyo dhulka ruralka dhulka miyiga ayaa iskuulladii waxay leeyihiin
labs ay leeyihiin common labs ay leeyihiin shanti school xidhi school ba waxay leeyihiin common lab marka insha Allah taala waa gaari doona heerka waa gaari doona laakiin waa inaan higsano weeyaan waa inaan higsano oo aanu ku ekaan mataanmata dib ka dhanahay insha Allah taala kana walaga bixi doona qodobkii aan hore aan soo sheegay waxa weeyaan collaboration ka jaamacadaha iyo mataan xagga research ka xagga curriculum ka manhaj ka la sameeyo inta la mataa inaan qayb ka qaadano intaas aan ku soo gabagabeynayaa qosad soo intiin private sector ku waa u baahan yahay dhalinyaradu soo baxayse inay xirfadii ay u baahnaayeen inay lahaato tiina waa system integrator ayuba soo saari karaya marka inaanu doorkayaga ka ciyaarno markaan diyaar ayaan nahay qodobka kale tibetka waa laga marmaan adduunka kale jaamacado laguma sameeyaan oo laguma ordo waxa weeyaan mid level college u dhaxaya secondaryga iyo jaamacadda ayaa xoog la saaray si ardaygu ma taqaana ruutka jaamacadda kii waaya uu tan kale ma taqaana u raaco ka ruutkan raaca laftiisa wadadan raaca lafteeda ma taqaana xirfadda iyo tiibadka raaca marka dambe jaamacadda ayuu toos u geli karaya sidaa awadeed waa muhiim in la sameeyo habkaana ma taqaana aan wadan ahaan iyo qaran ahaanba aanu ku dadaalno hadda waxaad arkaysaa tuubeystayaashii ayaa hadda ma taqaana wadamo kale aan ka keenayna qofkii electrical samirii ayaa wadan kale mataan ka keenayna taas waa fursad shaqo oo luntay keliya mataqaana maahe waa reer dhan oo mataqaana matana kotilyoonkoodii iyo shaqadoodii iyo incomekoodii aad matana la lumiyey weeyaan insha allahu tacaala aad baan mataa aad umahadsan tihiin waanu isla wada dadaalna insha allah aanu mid kastaaba mataqaana doonta meel dhinacdaa ka qabta insha allah asalaamu calaykum ku mahadsan yahay dr maxamuud jaamac iminka waxaan soo dhaweynaynaa cabdalla nuur oo ka socda hormuud bismi illahi raxmaan iraxiim alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam dhammaan kasooqabgalaasha shirka oo isugu jira madax iyo mas-uuliyiin iyo aqoonyahano iyo hogaamiyaasha bulshada qanaxbatada qof kasta oo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo mustaho ku joogo waxaan ku salaamaya salaanta salaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib dabcan wixii mahadcelin ah iyo soo jeedintii waxaa la qabaa inta iga horeysay dabcan hadda waxaa koofidii hertay waa iska siibay koofi kalaan soo kashistay marka taasna sidaa lala socdo magacayga cabdullahi nuur cusmaan waaye waxaan ahay madaxa hormuud foundation oo ah corporate social responsibility wingiga shirkada hormuud telecom hormuud telecom waa waxay ka hawlgashaa gobollada qabtamaha iyo koonfurta soomaaliya ama wuxuu loo yaqaan south central soomaaliya waa shirkadii ugu horreysay waa ay leeyihiin ugu weyn faamilida soomaaliyeed waxaa saami ku leh 12,000 oo soomaali ah oo jooga meel kastoo dunida kamid ah gacaladeeda waxay kamid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee ka jira africa oo ay leeyihiin dad native shirkadaha kale communicationka ee ka jira dunyada inteeda kale odana waxaa kaleh multinational companies telecom ka jirto somaliland iyo dowladda ka jirto puntland waxay leeyihiin strategic partners waxay leeyihiin interconnections roolka private sectorka iyo kobcinta ama kala qaadashada wax loo human capital iyo in ay furs abuuraan markii la yihahdo soomaaliya dabcan sida in badan laga sheekeeyey noloshu waxa ay ku tiirsan tahay maanta waxa weeye waa shaqada ama howlaha ay qabtaan private sectorka qaybihiisa kala duwan sidaa la socotaan kadib burburkii dowladda soomaaliya waxaa soo sameeyey waxaa la yihahdo state in oo soo galay dadka soomaaliyeed oo ayaga qabanqaabiyey si macnaha adeegyadii kala duwanaad ay dowladda bixin jirtay wixii macquul ah oo loo buuxiyo waxaa abuurmay shirkada xabaalad waxaa abuurmay shirkada isgaarsiin waxaa abuurmay shirkada diyaarada ka shaqeeya airline industry waxaa abuurmay education oo laga bilaa from primary ilaa high education waxaa abuurmay macnaha in ay nolosha socon lahayd biyaha ka shaqeeya qayb kasta dabcan waxayna ku shaqeynayeen lahadda ku shaqeeyaan group aad iyo aad u adag oo runtii ay aad iyo aad mataqaana culus tahay in lagu shaqeeyo iyadoo gruubtaa lagu shaqeynayo ganacsiga soomaaliyeed wuxuu suurageliyey
Somalia remittance markii laado inay noqon u fadhays remittance caalamka markii laado Soomaaliya gaabineysa telecommunication wise markii laado hadda qaarada Afrika anaga waxaan ku dhahay akili waxaan maleynayaa lam afar shan inaan lahayn wadamada mid ka mid ah ee xaga telecommunication ka qaybeeda kala duwan marka markii oo dhanka laado arintii waa la gudaray hata ahaatee markii la fiiriyo baahida dadka Soomaaliyeed iyo dowladda jirto iyo inta ay awoodi karaan aad iyo aad ay tahay mana sahlana in baraha shirkadda ay buuxiyaan booska dowladda suurtagal ma aha laakiin waxa suurtagalka ayaa la dadaalayay hormuud telecom dhan waa shirkadda ugu ballaaran Soomaaliya ka jirta waxay sameysaa maalgelinteeda ama shaqada ay qabanayso hormuud waxaa asaas u ah ama u ah mataqaanaa visible laga duulo saddex shay kow waa in baahi jirto oo taagan loo helo xal labo waa in la sameeyo wax la yiraahdo shaqo abuur investment marka la sameeyo shaqo abuur iyo lamba saddex in manaha hormuud laga noqdo iyo ama horseed dib u dhiska dalka marka la yiraahdo human capital waxaa asaas u ah ama foundation u ah waxbarashada ama tacliinta si tacliinta loo xoojiyo runtii waxaan contribution badan iyo xoog aan gelinay in tacliinta la maalgeliyo waxaan amray shirkadu ay maalgeliso jaamacadda Al-Hormuz University oo manaha takhasuskeedu uu fokuska saaraya manhajka qaybta tiknoolojiyada iyo telecommunicationka si loo helo manaha baahida ay u baahan tahay dalkeeda loo daboolo dhanka kale sanadkan hadda la joogo waxaan loojigareynay ama daahfurnay mashruuc ugu horreeya noociisa ah oo dalka Soomaaliya laga hirgelay oo ay sameyso shirkad Soomaaliyeed oo leh Hormuud Telecom Scholarship Program oo ah deeq waxbarasho oo si furan loogu tartamayo ardayga Soomaaliyeed awooda u leh inuu waxbarashada aan awoodi karin iska bixiyo inuu fursad helo waxaan si banaan ah in arday ka mid ah dowladda Soomaaliya ku nool oo sanadkan jaamacad ka baxay jaamacad aadi kari waayey waalidkii ka bixin kari waayeen sanadkan inuu ka mid noqday ardayda imtixaanka gashay uu ku guuleystay lambarka toddobaad uu ka galay ardayda la qaadanayay scholarshipkan waa scholarship oo sanadla ah imtixaankan waxaa qaadaya oo dejinaya guddi annaga nagamaha banaan si furanna waa loo galaa ujeedadan waxay tahay in mana xoogga la saaro in lasoo saaro ardayga taalantiga ah ee waxbarnaya loo helo mataqaanaa inuu furas ku helo dhanka kale waxaan abuurnay adeegyo asaasa nolosha dadka Soomaaliyeed hool muhiima ka galay waxaa ka mid a islaam somali bank waa commercial bank ugu horreeya dalka laga furay gaalmakeeda ay kadib si adeega bankiga loo soo mataqaanaa loo hesgeliyo waxaa la socotaan adeega la yiraahdo mobile money-ga ama EDC-ga waa adeeg waa the most adopted platform oo adduunyada ka jira dadka Soomaaliyeedna hadda markii la joogo hadda waa la socotaan Kenya adeegaas waa lacag laakiin hadda EDC-ga markuu Soomaaliya joogo si dadka Soomaaliyeed aan ugu kaalmayno waxaa lagu isticmaalaa si oo bilaash ama free ah dhanka kale adeegaas isticmaalkiisu wuxuu qeyb ka geystay in la xakameeyo ama hoos loo dhigo inflation rate-ka Soomaaliya isla markaas wuxuu qeyb ka geystay waxa la yiraahdo in la improve access to financing in ay dadka lacag helaan waxaan facilitate gareynay macnaha hay-adaha oo daaqaha bixiyo meesha Soomaaliya ay ka keeni lahaayeen inay maanta ay keenaan lacag oo si fudud dadka ay ku gaarto lacagtan ay kobac u sameyso dhaqaalaha dalka Soomaaliya kor u qaato baabur barjeynta dadka Soomaaliyeed dhanka kale hay-aduhu lacagaha ay diraan waxay u diraan inta badan hooyooyinka taasi marka waxay ay badbaadisay inay lacagaha ay meel qaldan aysan marin dhanka kale waxaa la socota muddakeenu waxaa ka jira environmental problem dhuxul mid wala garaayo si arrinta wax looga badbaadiyo shirkad waxay maalgelisay gaaska lagu karsado si dadka looga helo alternatives oo duxusha looga maarno environmentigana mataqaana aan loo xaalufinin dhanka kale waxaa la socoteen dhaqaale in la kobciya hadii la rabo in nolol la abuuro aysan jirin energy ama power waa mushkilad hormuud ayada oo macnaha kaashanayso dadka kale ee kooxda ka shaqeynaya waxay maalgelisay korontada shirkad bilaabada Beko shaharada kuwii waxaa ah hormuud halkii kilowaat wuxuu ahaa maalinka 1.3 and 1.3 cents US dollar halkii kilowaat maanta wuxuu maraya average
0.45.
باتر أيها الجامعيزة وعقولها من هرجيسة وعقولها من دولة إسماعيل سوى كله بيدبر إن منع إدارة كهران وري أودان وضرب الحاضر إدارة حمالة حوشتة الآن أي شو شغله أول مرك روتي وحمرك أذ متى قالنا أن أود دارينا إن مالجريتا أي نقطة مت شغل أبوتا مت متى قالنا أولاد إدارة هيتي كبار تباهي تاعين وسير بس أذى جوا بحنا حلسة يوم دبلوس يدرك إن متى قالنا هدول ده نقول لو عن هالكان لسه برامشي أيام إذا كجرا عن كلنا مالجري لكن من هالكان كميت بريزون كميت ريل استيت كميت هاي بنك سيرفيس يو يعني إنتو أوفيس غير بس كا توصل عن جيني ما شاء الله تعالى دول كا سومالي وإثيوبيا أيام إن دوان متى قالنا an garu marka muhiimadu waxay tahay jaaliga halka loo soo jaaliga xubin oo wajahaya barashada Soomaaliya kaas waxa ku ka ah security la waxa ka ah macnaha roolka institutionada dawladda oo awood ee labada an garu meen inay ku protectograyaan nidaamka ganacsiga ee ka jira dalka fikan aniga dadkan hadda oo maalka products ma أنت تبغى كي ما تشوف أنا كواحد باتنا لكن أنت كل كي ما تشوف حوار هيك هذا كان أوبجونيس أي أو مغنيس فرق المشكلة من هاي تاعي هذي لك الصومالية جدارة أو بفنا هي كمريك المولتي ناشونال في مدن ودول كل كي من ما تعرف جروبي كلام كلام في الصومالية مجري كلام طبعا كلام في الصومالية دعت أدي أسوأ وشغيني طبعا أنت والله باهي أنت بتيجي والله باهي هاي فري تريد أجل حال الربع إن أي نقطة مسؤولية وزارات إن واحد أرجع كبير سومالي أنا هاد اللي بيسمى سومالي أسكار هاد اللي بيسمى سومالي كشغل واحد الصور قال إن كان هو بيكون مثلاً يا ذات سومالي هاي كبيرة النبي ما هذا كبيرة جل ذاك كشغل يا وجانبة كيف تبسط تيجي كاتا معك على جاها وده بقول يا ريسا مركا أنت مركا أدي ويكو تامر كين غبرة وشناز ووودن كا أنا ترى أنا شروع ولا لبعض غيرين هاي إن ما هي خصوصيات يعني إلكتريو أتاك كعرجيننا إن ذات سومالي بحجارك ولا تفهم معنا يعني جناح في سومالي في وقتها يعني لجوجو لازم ولا هذا جاي ما تجي سلام عليك ما ميت ما يلوبك وحن قدر يا ذاك كله وحن كده للي إن عن سينو دسك ليبه كم هذا بوشلة إندول هذا تسوى قال سكول كا ووي أكيد جو سوماليا أي كان دسك أرجع كم قيد هاي أرضي له أنا جاي أسبوع سبعة كان سكول هاي ما سنة كان حد أمي جونا هذا سوماليا لما كي هو بدنا أرضي أرجع كم قيد هاي أي كم هاي دوسي كسر جونتي ميكانيزم كان سكول كله أبوه أتى هذا جيل يا dowladu sanadkan soo socda imtixaan keenay mekaanismka ku diyaariso dadka aragala dad laakiin arday ahay dad laakiin arday way baasay markii ugu horeysay taariikhda iskuul loogu talagalay dad aragala oo ayaga baahidooda daboolaya runtii alxamdulillaah waan u dhisnay oo qayb boodi u leeyahay magaalada muqdisho adiga hadda dhowr bilood ayuu dhamaaday waa iskuulku degan yahay laakiin loo jireynayna ayadana marka qaybaha mid oo bulshada kale ah aan dog sama inaan laga tagin oo baahidooda ma taqaana haddii suurgalka in wax laga qabto oo hore loo wado runtii iskuulkaas markay ardayda dowladdu isu beddelay macnaha annaga soomaalida waxay ahaan jirtay waqti xitaa haddii arki maqayeen iyo guriga joog xitaa ruusiya waxbarasho wax ka badan gobra waxa la yahay waxa mobility si loo socdo sidaa kan loo ma taqaana labiso sida ka loo mudasho marka hawlaha ayadana ay qayb badan ka mid ah ayadana ku jira xikmadda qaybaha ee dowladda ka geysana aad iyo aad ayaan mashruucii salaam alaykum waxaan ku kuma tinahay abdullah qosada hormuud telecom intan waxaan soo dhaweynaynaa waxaan ku jiraa suleyman abdi oo chairman ka ah amal todo madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya wasaaradda meesha joogta federaalka madaxda heritage panelka mudanayaal iyo marwooyin
عندك السلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن جعل هاي دوانتينا بقاديو لغوة الشرطلون يقول ريه كعب تركو ذا وعدب وحاي طبعا يعني وحيابا عن عنكو بقبان ينو لكن وحن جعل هاي سيقو يوغاها بلو حالة تدلك بوسيشن كاو فقاتش لو قناع سيقو بوسيشن كاو بانكين كو وانو المسؤول كاي بانكين الأمل اي فقاتش لو واحد دولة اللو قبهاني هاي يعني واحد قناع سيقو اللو قبهاني وحات كان ذكر لما كان كتير عند ركبها 1979 مركا دقالها شركة الدولة هذه هي تجارته في مراكي يو كان عصي يو وشدو يو دكتو وحب الدولة ده عن تقاس ما انت حتى كوسون ده 4 years ago انت في private sector كان عن تقاس private sector كان عن تقاس دولة مركا كتير مسؤول بالشعب كهاي لكن كان عصفور مكتب كان إلى الشعب كمسؤول كيه ما أنت ما دام عودي إنك أنت قاعد حاول إيش عندي شيء جاية واحد شراء دنيا وضعك الصومال ولا قاعد يسمعك ولا هاي إنت إنسان شرط ضمن بنسوون بعضنا وس على رجنا وحال إنت إليك كده كبرنا لكن الصومال هي حالة جديدة مركز استاتيستيكس كشرطلة إيرو وحالة هذي in qofka Soomaaliga uu soo galo maalintii dakhal dollar iyo 70 centi a day maalintii waa average way inteena fanka laga saaro oo average inta kale la xisaabiyo wax laga baa nus dollar inuu noqdo maalintii nus dollar wadan tin koob shaah kuma iibsan karo magaalada haddaraad meelaha ceel gaabta iyo tagi aanu maleeyna shaah inuu cabdo $3 4 dollar aan ka yaray saadrad inaa numa fashal la taaganahay horta way inaan qiyaasnaa anagu ganacsiga ma karnaa waxaan qaban karnaa waxa weyn inaan platform sameeyo platform kaas kula macaamilo international community ga si lacag ay dibadda uga timaado dalka lagu horumariyo waayo xoolaha adduunka maraya xoolo yar ma aha hadii wax yar inuu ku soo leexdaan inta ay leeyahay oo 0.1% waxa dhici karta wax badan oo la geliyo meelaha loo baahan waxaan badan baa lagu qaban karaa sida dadan ama bogaadinaya dawladda federaalka runtii xiriirka ay la sameeyayso IMF iyo World Bank oo aftaga afiyeeyay deynta Soomaaliya taasi waxa keeni doontaa in shirkadaha caalamka lagu soo dhiibadaan laakiin diyaar ma u nahay inaynu kasbano shirkado dalka maalgelin gashada waayo lacagta laga hadlayo Soomaaliya dhexdeeda ku wareegaysa hadda hadda runta idin sheego bankiyadu waxay hayaan lacag gaaraysa 360 milyan oo dollar laba daarood oo London ku taala qiimaheeda ma dawladda federaalka budgetkeeda wada socotaa ma bixin karto mushaharooyinka afar wasaaradood ee dalka ma bixin karto kama maarmi karo in lacag dibadda ka timaado dalka all investment lagu gashado kama maarmi marka maxaa loo baahan yahay qolo kasta looga baahan yahay horta marka ugu horreysa ganacsatada waxa looga baahan yahay inaanay dhibsan dhismaha dowladda waayo lacagta markay soo galayso waxaa lagu geliyaa dalka waxa la credit rating dalku leeyahay wuxuu ka bilaabmaa AAA waxaa lagu tilmaamaa waa saqafka guriga aad ku jirtid weeye intuu leeyahay inaanku meel hoose baynu joognaa dadka credit rateka shirkaduhuna waxaa lagu tilmaamaa qof istaagaya marka haddii qof ku dheeraado saqafkiisuna gaaban yahay maxaa xigaa in dabar ku jabo un baa ninka gaaban uu iska mulciyeyn karaa meel guri gaaban uu iska dhex mulciyeyn karaa laakiin shirkadaha kan iyaga dal ugu jirtaa in maxaa leeyahay ay dawladda ka caawiyaan sidii ay u dhisi lahayd nidaam soo haga maalgelinta dalka anagu batalan waxyaabaha aan tilmaami karo oo dawladda maragtay iyo kana looga baahan yahay waxa weeye sharciyada saamaxaya in dalka lacag la gasho waxa ugu horreeya sharciga maalgelinta ajnabiga sharci baa qoran anigu aadan u bogin u baahan in dib weyn loogu noqdo waxaa loo baahan yahay sharciga shirkadaha waxaa loo baahan yahay sharciga caymiska oo la hagaajiyo waxaa loo baahan yahay rahanka guryaha sharciga ka oli lahaa waxaa loo baahan yahay qiimeynta guryaha waxaa loo baahan yahay sidii accounting loogu sameyn lahaa shirkadaha
xayabaha soo dhan waxyaabaha lala weydiiyo weeye marka iyadoo lagu diyaar yahay oo adduunka ku diyaar yahay baar intaa midna si fiican u haysa xitaa company loga weli si fiican looma seexin madaxweynuhu marka waxaan idiin sheegayaa run ahaantii dowladduna waxay u baahan tahay inay sharciyada ay hagaajiso annagu amal bank haddaanu nahay commercial bank baan commercial bank wuxuu ka shaqeeyo waad garanaysaan deposit baa la qaataa dad baa deyn la siiyaa saasuu u shaqeeyaa laakiin waxaan ku dadaalnaa inaan aada u anfacno ummadda oo platformka bankiga horta marka ugu horeysa aanu kusoo jilaabno lacag fara badan oo ama microfinance ah oo dadka danyarka ah sida iyo dumarka iyo dhallinyarada la siiyo lacaga yaryar oo ay ganacsi ku bilowdaan alxamdulilahi guul weyn baanu kuti ka gaadhay arrintaas boqolkiiba boqol oo siyaabo badana oon waran karo maanta ilaa dhowr iyo soddon kun oo qof baa shaqeeya oo si indirect aanu lacag u geliyo rahanka markaan dumarka iyo caruurta dhallinyarada aanu had yeesho ka hadlayo mushkiladu waxa weeye waa labada fi-adooda dadka aan haysan waxay rahmaan haysan waayo hantida maguurtada ah raggaa ku qoran sida ay u badan tahay sidaas daraaddeed waxaan ku dadaalnaa inaan u samayno mechanism ay qofka dumarka ganacsata ah aan mataqaana ama ninkii furay oo aan haysan markaa wax hanti ah laakiin fikrad haysato in wax la siiyo ay wax ku bilaabi karto dhallinyaraduna waa sidaasoo kaleeto oo nin iskuul ka soo baxay wax shaqa matalan maanta halka wax laga tirinaya shalayso boqol iyo something dheeraadoo jaamacadaha annaga markaan jaamacadaha ka baxnay iskuullada ka baxnay maaha jaamacadda iskuullada ka baxnay waxaanu haysanay choices fara badan baan haysanay wasaaraddaad gelay kartid gal jaamacaddaad kartid gal militariga noociihiisa kala duwan gal wixii maanta ma jiraan marka qofka dhallinyarada ahi federaalka ku kasban yahay inuu shaqadiisa isaguo samaysto oo uu noqdo interpreneur isagoo aan khibrad lahayn isagoo aan soo shaqayn laakiin gaajo hayso u baahan inuu soo baxo guursado wax qabsado taa waan ka saacidnay dad badan baan runtii ka saacidnay oo ka baxsan waxta awooddeeda ka baxsana dalka soomaaliya iyo oo dhan meel kasta hadda branch baanu ku leenahay meel kasta oo markaa regulationkeeda daakhiligaana waanu satisfy garaynay laga bilaabo looyacaddo ilaa iyo jubbooyinka meel aanaan investment gelinina ma jiro sektarada aanu isleenahay waa ku fiican tihiin waxaa ka mid ah caafimaadka oo sharaf aada looga hadlay steeda cusbitaal ugu waaweyn xamar maalgelintooda iyo ballaadintooda annagaa bixinay oo mataqaana hadda shaqaynaya oo la yimi qalab marka waxaa kaloo jira inaanu aada la macaamilnay oo annagu ugu furnay wejiyo ama wen banka xiriirka ka imanaya ee lacagaha la gashanayo dalka ama ha noqoto maxaa ladhahdaa shirkadaha kan scandinavianka oo iyaguna gashanaya dalka intaba waynu ku guulaysanay dalka inaanu keenno oo ay maarata maalgelin samaystaan oo ay aaminaan sectortan banking waxaanu kaloo aada ugu dadaalaynaa inaanu bankiyada kaleeto la samaysano wax wada qabsi si aanu u yeelano direction cod midaysan aanu u yeelano waxaanu runtii dowladda ka codsanaynaa haddii wasiirku na maqlayo wasiirka arrimaha dabadda ay cawd haddaad na maqlaysa waxaa jira nin baa wuxuu ku yidhi william ba aabi wuxuu ku yidhi hooy aabo hooyo igu sheeg waxaan adigana wax ku yeelay anigana wax weynaya marka waxa ugu weyn ee haddana haystaa waxa weeyaan transferka markaanu lacag samaynayno waxaanu leenahay waxa la yidhaahdo maaratay correspondent banking isfift kooriski baanu leenahay laakiin haddaanu kun dollar dirro dib baa nanu ku soo celiyaa meelnala ka haystala garan mayno runtii waayo bankiyadaasi waxay ku leeyi waad caawinaynaa laakiin meel baa nala ka haysta meeshaa nala ka haystala waa meel macruufa oo waa wax matalan beri aan wax maqli jiray ethoobia berigii qoladii hore ee maaratay dictatorska ah ee haysteen qof baa jeel la gelinayaa ciddii soo kagay baa la iloobayaa markaasuu soddon sano iskaga jiriyaa jeel marka qolaa jirta na xidhay ma garanayno in meeshaan nala ka raadiyo baanu jecelahay waayo haddii la rabo banking sectorka in la dhiso waa in loo ogolaadaa formal transferiska dalku inay maraan waxay dhacdaa in lacagahana loo soo diro ay hay-aduhu bixiyaan xawaaraadna loo soo maro taasina waxay keenaysaa inaanu bankigu banking systemku koriba karin marka waanu jecelahay in ciddaana haysata iyadinka u faraa dhowdhowbale
أنا نقال هذا الشعب كنت واجه الله وحل يجيلي مدحويني ما صوص على وصوكر يا حضرك آلي أبان أقوم هذا علينا يا دمان تذكر كذا بدرياس يهريتي سبيشلي بلاتكم كان يسمي سي سومالي بسكو أركيسو أبان أقوم هذا علينا يا واد مهزين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم قهر انتانا الوضع الشيكين تيقى بلاوين وحان سكين باري دونا دنيرا دي كلاقيب قادم دونتا ميدك تيدا وحان فرليا نجح محمود آدل نجح محمود دقي مقالين هرقيسة وكشاقيا وحو هدى وضع BHPDC أو Political Science نحريرك عالم قاو كمبالك السميي كامعة هرقيسة وباتشلر كيسكو السميي يدنا نتمنى كي سندو يوجد بي عارمها هورمر كشاقيني رکل سو شقی های دادای او کنقدی تیم لیدر هدنا صندوق هرمریت سومال لان ایو کیه های کوچکی فارع آفله او دنیار دچوتی کس عدا اسم ایگلاقی قاضنیا وحیدی که دفتری محمد عمر عثمان محمد عمر عثمان و لطیه ارمع جناسیگا یو دیدگلین تا یو ارمع کشقیا و اساسها یو CEO جمعت The Success Institute مقاله هرگز دیگری هی دیگر نه دوستمالی دنار رو کسیمی تو برخی لجول و حکلو اسنا بانو خیلی غلطی قانون دانا احمد عبدالرحمن بالیو اسنا مارکی دوین کی وجود وجود بی کشقی دیار ما هر مرکیو نبودیم تا نهایت اینترویس بکی هی مذا حتی فریجی سوا و مکشوریان یدونا بانال کوچین اول چرته ولشی فادوما ماسترس که دیوی جامعه استانبول خصمیسته هدا وحیدی که عالمی که جامعه دستی میسی نرمه بوده دیگه شقیسه وحش دارن آنان تو بانک و قلی حفیز که مدحونه ای یدونا قیف نرمه بوده دیگه شقیسه وقت وارد نویی ریهای خوران تکلی دننا مرکانه چه کمی دیکته فریام کلاهی دننا بلی نو نگا و رم و ده هر حالت الیاره دست سومالی دا گارهان سومالان و هدی سو بدوی کو دمیی کش قینی محق قبلا هیستا ظروفها کحیره. Okay سمت رو اسم نبنا و تو نقلش ره سودوال. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت أنا هذا الكي قريبا حبينا لبعض ضرورة سمعية. يو هل ريو براروتشينا. وعذرت في كوبادي. حلقة يا بابا ملاها أنا الكي يوم وقال كي يوم بعد برشيد قلت هو أكيد عند اليرة هي أول كيس سنة ودم بيجي بدك الخلاء. أيام كوتشي مرتا هدي وياها يوم مشكلة ده هي فرصة ده هذا اللي يرد التاجنا نصف على سوق الدواء ويقعد الدارة مطلب هذا وحنا باينا إن نصف عنه شخصية أراد عن قبوسه فندقه كشوكتان كيو كم تفشل يو رأيه يوم بعديه صدوق هربريت سوماليا هل أهلنا برايوتشنا وشلا لنا رأيو صدق شيء نخشري قوت سیکل هاتا دو بیکوس افریل لباتا سعادت دوین هرکم ود فرین. دلیلی را دو آو صدح قیبود مرکب بشده سومای دلوا قیبیه لباعه. افریل لاتن که سعادت نه سعادت کوی شریعه لفته دو حن میسنه این اتهای آرین اینو وحکب برند دو نو دور کلا با دین ایج دو نشاید. وحلاق عطش دینن اینن بل ایج گودهان حالا دا قفقه دلیره دا اح اکنون سومالی شرط سونه اکنونشه. وحن املاين يا اين تهاي وحيات اوقات كاي قف وده اين تعلق لغو ويدي سكر لهاينو معنو سمعي. وحن سكودي دونين قابو. لبم ميلود بن مكه اين كي يقدونا. سيدروبن دلیره دو يهرميه دو ضد. علوس أو سامين كل دمان بنعيدا إن واحد نلاشة أمة الصومالية. سيدا مرتان لا هي لبم ميلود بحربينا لدينك تشو. كو ترى أهان. جيس كأفريقيا الصومالية دو أي كنوا شحى.
waxaa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin dad 180 million oo qof ah. 30 million oo kamid ah, in ka badan 30 million waxa weeye waa dad Soomaali ah ama Jabuuti joog ama Soomaaliland joog ama saddexda gobol ee kale Soomaalidu ay degtay joog. 70% kamid ah 30 million waxa weeye waa dhalinyaro oo da'doodu ay ka hooseyso da'da 30 ah ama 40 ah sida meelaha qaar ku qoran. Marka arrimaha aynu ka hadlayna waxa weeye waa 24 million oo qof noloshooda xaaladooda ee 30 million ee Soomaalida ah. Marka anigu sidaa markaan u eego arrimaha dhalinyarada waxaan u arkaa inay tahay mustaqbalka nololeed ee dhaqaale ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Marka koox gaara in anigu uma qaadanayo 24 million aan idin sheegay waxa weeye waa one average European country population ka hadda dhigto oo kamid ah kuwa lacagaha billions of dollars ka sanad kasta inagu kaalmeeya. Naxsinimo ka weyn ma jirto marka in isla xoogga mid leeg inaad gudaha ku haysato baahida intaa in leegna inay noqoto. Taas waa ta koowaad. Waa arrinka labaad aan keegay waxa weeye waa dhanka dhaqaalaha, waa taqaanaano factories of production. Marka laga hadlayo waa dhulka, waa khayraadka, waa dadka. 30 million aad ii sheegay, 24 kamidi oo dadka ah waa dhalinyaro weyn. Presentationskii shalay tuulaalkan laga jeedinayay waxyaalaha ii soo jiitay ku jiray waxaa kamid ah in hantida iyo baraadhaha bini aadamka meel kastuu dunida kaga nool yahay 2/60 kamid ah ay mas-uul ka yihiin bini aadamka. Waxay noola socotay bini aadamka ku nool geyga Soomaalidii in haynta iyo tabaca ummaddiina ay ku contribute gareeyaan less than 1%. Waana meelaha aan isleeyahay waxaan u baahanahay intaan meelaha kale ku meereysanayna inaynu arrimaha xoog u eegnay nolosheeda taabanaya. Saddex arrimood baan markaan rabaa inaan waqtigo gaaban ogiyaan aan eego inay noqon karaan meelaha aynu ku geli karno fursadaha taagan haddaynu rabno inaynu wax ka qabanno mashaakilka ballaaran inaynu ku hadlayno. Waa koowaad, inaynu bedelo qaab fikirka laga qabo dhalinyarada. Soomaaligu wuxuu ka oranayaa ninka dhalinyarada intuu tala ka boodo buu intuu geed ka boodo tala ka boodaa 40 jirka, iyadoo life expectancy-ga qofka Soomaaliga ay 57 tahay. Waxaan filayaa inay Soomaaligu markaa uu ka sugayo markuu qabriga tagay inuu wax ka soo taro. Arrinka labaad waxa weeye waa tacliinta iyo barbaarinta qofka. Su'aalaha isweydiinaysa waxaa kamid ah qofka dhalinyarada ay Soomaaliga ah maxaa ka dhigay inuu shaqaalanimo ka doorbido inuu isticmaalo maskaxdiisa iyo entrepreneurship skills-kiisa? Maxaa Soomaalidu kali socod ka dhigay qofka Soomaaliga? Maxaa kali socod ka dhigay? Waxay la tahay markaa inay arrimahaasi sal ku leeyihiin tacliinta iyo barbaarinta iyo sida aynu sameyno qofka dhalinyarada. Waana arrin u baahan inaynu wax ka qabano kobcinta garaadka. Su'aalaha iska weydiinaysa waxaa kamid ah inaan markuu kaledid maxaa Soomaalidii dhalinyarada ahayd markaa diaspora tageen celebrity ka dhigay? Kaynaan baahan karin nala jooga mo faarax weyn ognahay. Waxaan hubaa hadday ku noolaan lahaayeen wadanka inaanay magacyada iyo celebrity statuska aanay yeesheen. Marka waa fursad ay tahay in aynu dib u eegno inaynu kobca maskaxda iyo aynu eegno barnaamijkii heesaha hirgira Soomaalidu mid lamida oo dhan walba nolosha taabar inu baahanaysay in usoo saarno hal abuurka ummadeena. Arrinka ugu dambeeyana waxa weeye xoojinta amniga bini aadamka oo dhalinyaradu ay mid ka tahay. Kama hadlayo xabad, waxaan ka hadlayaa xab amniga qofka, waxaan ka hadlayaa amniga dhaqaalaha, waxaan ka hadlayaa amniga nolosha iyo amniga meelahaasaan rabaa inaan ku joogsado si aan u ilaaliyo iimaanka waqtiga oo aanan greedy u noqon. Marka waad mahadsantihiin xamdulla. Najaxaad baad mahadsan tahay waqtigaan ugu talagalay runtii waabadii soo celisay aan kula hadlay. Bidixdaada usii gudbi doonaa Samatar iyo Faarax oo dowladda Jabuuti ka socda. Samatar iyo Faarax dowladda ay ka socdaan aad bay uga duwan tahay deegaanada kale Soomaalida. Waxaa laga yaabaa 45 sannadood ugu dambeeyay nabad bay haysteen, waxba intaa socday. Marka bal xaaladda dhalinyarada Jabuuti inay nooga waramaan iyagoo isku xigi doona.
mahadsan tahay walaal ee waxaan salaamayaa dhamaan madaxweynaha kulka shanaad safiirada iyo wasiirada meesha jooga ee dalinta Djibouti ee waxay nasiib u leeyihiin amba ay kaga duwan yihiin ku dhamaad Soomaalideeda kale ee deganaashaha iyo fursado tartan inay helaan ee urho ay sidoo kale yeesheen ay fursad u helaan inay helaan ee waxa jirta halkan hadaan soo qalan tusaale ahaan laba urur oo waxaan ku dhahdaa jirta mid waxa la dhahdaa CJD ba la dhahdaa midna waxa la dhahdaa arrin indheer garabka soo waxaan ku dhahdaa reer Djibouti ba la dhahdaa ee marka bal tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa labada urur ba soo qaadanaynaa indheer garabku waxay dhalinta ka caawiyaan qaybta fikirka iyo qaybta waxaan ku dhahdaa wixii siyaasada iyo wixii la halmaamo inay kala sheekaystaan ay ka caawiyaan qaybta kale leedahdo CJD leedahdo waxay ka caawiyaan qaybta ee maxaan ku dhahay businesska iyo shaqada iyo shirkadii loo kireen lahaa sidoodii horena waxay ahaayeen dhalinyar shirkadale ayay ahaayeen oo kala daadsan oo magaalada aanba wadanka kala daadsan bay ahaayeen waxay isku dayeen intan dambe in ay sameeyaan urur inay sameeyaan ay madax sameeyaan muddo waxa jira hadda 5 sano ah waxay ka fureen xafiis bay ka furteen magaalada meel isku yimaadaan bay ka furteen ee waxay ka furteen gobolada oo dhana waxay ka furteen xafiisyo kale oo kala duwan ay ka furteen ee ka soo bilow ubax oo cidhifka ugu xigto ilaa Cali Sibiix oo dhanka ee xuduudda Itoobiya waxaan ka furnay ee faranje kale ayaan ka furnay taas waxay caawisaa dhalintii in maxaan ku dhahay laga caawiyo qaybtii fikirka business mindkii amba ofkan sidoo ugu fikiri lahaa sidoo isagu wax u qabsan lahaa dawladda hadii wax laga sugo oo dawladda mar walba leedahay shaqaan u doonanayna ma kareyso jaamacad ma soo saari kareyso dad dawladda wada shaqeeyo marka ururkeega oo CJD leedahay waxa uu soo saaraa dhalin aan shuruud loo sameeyin qofku qasab ma aha inuu jaamacad dhigto qasab ma aha inuu maxaa ku jiraa wax akhriyo qasab ma aha inuu maxaa ku jiraa wax haysto laakiin qofku waa inuu aaminsanaadaa inuu wax sameysan karayo ee arrimaha waxyaabo badan baa naga caawiyay ee shirkado far badan way naga shaqeeyeen inta badan anaga is caawinay oo sameysanay maxaan ku jiraa ururka ee ujeedadeeda weyn oo meel dheer ah ayaan ku hirgelinay arrinta marka tusaale ahaan saaxiibkiisa matarna uu iga dambeeyay isagana uu ku daray intiisii tusaale ahaan ayay u ahaayeen wadanka Djibouti dhalinta amba club de jeunes entrepreneurs djiboutiens ee dhalinta entrepreneurada Djibouti ee tusaale fiican ay u hayeen oo mar walba hor socda oo aad baan igu mahadnaqay sida waa ka sheegay walaalay iga horeeyay sheegeen horta waan igu mahadnaqaynaa dadkii soo qabanqaabiyay shirkan markii saddexaad la sameeyay sida maaragtay intaa oo qof aqooyaan maskaxmaal mushtari strategi isugu yimiday ay ka fikiraan xaggee maaragtay ummadda soomaaliyeed joogeen iyo xaggee ku socdaan sidii walaalkay iga horeeyay hadalka ugu horeeyay u sheegay dhalinyartu soomaaliduna maaha waxay 27% ay ka yihiin hadd saad u garanaysiin qaaryadda afrikada oo dhanba waa qaaryadda ugu dhalinyar yar weeyaan adduunka oo dhan sidaad ogtihiinna adduunku waqtigan aan soconno dhibaatooyin caqabado badan dhibaatooyin challenge badan baa dhalinyarta soo saameeyey oo kuwa maanta ay saameeyeen laakiin yihiin kuwa weligood taariikhda soo marin sida la sheegay oo geeskana inta badan loogu yaqaanay oo narrativekii lagu yaqaanay geeska xayid abaaro cimilada isbedelay dhibaatada ka soo baxaysa qax waxa soo dhacay marka sidaad ogtihiin dhalinyartu waa kuwiigu dhibaatada ugu horreysay hayeen waa kuwa ayaan kasta tasawiraha aan aragnay dadka walaaliin ee ku dhimanaya badaha dhulkan bay ka tageen marka muddada aan joogno dhalinyarta jirtana in narrativeka loo bedelo la yiraahdo warta dhibaatooyinka oo dhan sidii dib dambe dadka walaaliin ugu qabsan sidee ka yeelnaa inan waa lagu badan lahay tirada waa lagu badan yahay adduunkuna muxuu socdaa saad ogtihiin teknolojiyada maxaa la yiraahdaa 4.0 waa revolutionkii afraad marka laga yimaado tii industrial tii beeraha tanina maxaan soo aragnay inan danta afrikada la weydo siiba soomaalidu la weydo dib dambe ma soo kici karayso resilience iyo horumar lama gaadi karo marka dadka sidaa u badan walaalkay u sheego saacad may ku filnaan dooda ma malaayo
igluu ugu dambaysay uma maleeyo laakiin intan karana waan ka hadlaynaa jibuuti ma aha dhalinyartu saasheega Soomaalida oo dhan labda barbiyiina horumarka la doonay marka walaalahayga arkay clip baan daawanay Hormuud door shirkad ka hor walaalahay saxaabteeda Muqdisho sanadkii hore la joogay waxay ugu deeqeen inay $5 million alaabuurka ay caawiyaan marka fikrada caynka way fahmeen sector private waa sheekada naga horay aadna way isku ilaaqaadka lagu jiraayo sector private iyo dhalinyartu waxay isla qaban karaan wakiil walaalkay sheego dowladuhu haday tahay waxuma qaban karaan dadkii maxaa la yiri inagu maskaxmaan noqda inagu soo saarta xirfadan maaragtaa isleediin ku hargaada dadkiina dalkiina diintiina waxugu qabta markaas loo eego dhalinyartu dibuuti u sheego waa la sheegay mudaqadan anagu dhibaato badan ilaahay mahadiman arag waana ka faa'iidnay marka mashruucyo caalamiya oo adduunka la jaanqaada way jiraan oo qabanay bishii lixaad sanadii dhoweyd shiru madaxweynuhu furaa jiro hay-adda UNICEF iyo jamciyaha qurmaha ka dhexaysa nala sameeyeen oo kulankii ugu horeeyay dhalinyartu ay maaragtay in badan baa dhalinyarta loo hadlay in badan baa loo fikiray dayri bal maanta mas-uuliyiintiina la sheekaysto la gaadha wixii maaragtay laslaba dhigi karo sidii dowladdu xaggeyga uga soo baxdo uu qoladan baabishirigna xaggoogii uga soo baxaan laakiin martideed tahay in iyagu isku fikiraan ay narrative bedeshaan maskaxdooda ay siiraadaan mustaqbalku haddaan ugu badan nahay inta badan dhalinyarta waa beriba la yiraahdo mustaqbalke maantada xaadirkan joognaba dee inay ka qoraan inay ka bilaabaan ay ka shaqaystaan ay wax soo saaraan sida maaragtay loo yiraahdo britole mo farax waad sheegtay kanaan baa sheegtay laakiin raggan Elon Musk Zuckerberg la yiraahdo Soomaali buu ka soo baxay jibuuti maaha maanta zamanku wuxuu socdaa inaan mar suuqan Afrikada dhan loo furo marka inaan noqono jibuuti iyo Soomaaliya uma maleeyo markay bani business tahay markay fikir maal tahay inay xuduuduna kala qaban karto maanta teknolojiyadu niyaro meel wax ku samaystay adduunku loo galo iyo suuq la gali karaa marka inaad raggan hore ee mustaqbalka baabitiriga champions ka soo socda inay ka noqon wadaqadan ka soo baxaan waxaa ku diidnay hataan ugu badanay dhalinyarta ogweyna fikirka saa loo dhigo dowladdiinuna way na garab qabatay oo wax badan bay ka qabataa xagga xarfadaha saad ogtihiin jaamacad qoraa jirtaa waaron ninkii walaalkay shalay uu ka hadlay PhD inta formation laga sameeyo laakiin kuma filno waxaa la arkayaa gaabka inuu jiro jaamacadihii iyo suuqii gaabkaana dee waa ururada sidan aan sameyn dhalinyarta la maskaxmaalkooda la qabanaya startups-ka loo bandhigayo inay iyagu toodi ka ciyaaraan aysi oran leer jibuuti waan ahoo 1 million baan nahoo waddan yar baan ku naalnaa may samankan asaan sheegay adoo leer jibuuti amadoo kilinka shanaad ka yimiday ayaa champions oo noqon kartaa horumarka adduunka ka qaybgelin kartaa marka taana waa iskalsooni aan siisaynayno dhalinyartu inay siisayaan ay tahay oo la negotiation kareen laga fikiri kareen la oran kareen oo taana ay ku salaysan tahay enabling environment dowladdu waxa laga sugaa waa inay environment ay siiso nabadii waa ugu horeysa sida loo gaaro shared and waxaan ku raadaa baasha la leeyahay prosperity ka laga doonayo shirkan marka human capital aan ku soo xiri marka waa saad garanaysiin dadku inta badan human capital ka awooday saaraan laakiin saad ogtiin shaqooyinka ama xarfadaha waxaa la yiraahdaa kuwa 2030 lagu shaqeyn doono 80% lama garanay zamankan isla joogan laba garanayo marka shaqadu way isbedelaysaa degdeg bay u socotaa dawayna laga faa'iido wixii astaantina way jirtaa ee dhalinyartu kalsoonida siiya ee sector sidaan sheegay private sector kuna caawiyo oo TC maaragtay in dantiisana way tahay dowladdu ma danteeda sector private sector kan dantiisa tahay inuu dadka intuu dibadda uga yaran lahaa oo kuwan gashado oo adigii sidoo sheegay wax investment ugu roon ugu fiican waa kan bilaadanka la gashanay sabataraad oo mahadsan tahay saddex qof ay haray waqtiguna aad buu kooban yahay su-aasha weydiiyo in lagu koobnaado waqtigana aada loo ilaaliyo maxamed cumar waxaan ku weydiinayaa adiga su-aal ka duwan waxaad ku soo beegantay xilligii dowladda dhexe ee soomaaliya ay burburtay dee duruufo cusub baa ka dhashay burburkaas intaa marka laga yimaado deegaano aada u kala duwan oo soomaaliyeed baad martay marka sidee burburkaas iyo kasoo kabashadaas dhalinyarada soomaalida sidee u saameeyey waxaa jira tahriib waxaa jira xagjirnimo fikradaha noocaasi intaa dhalinyarada la kulmaysay la sheekaysanaysay
siday bal u saameeyeen horumarkoodii iyo ahaashiyahoodii inaad nooga warranto 5 daqiiqo hodaysa aad baan u mahadsan tahay salaan iyo mahadnaq intii hore aan uga tagayaa waxaan jeclahay inaan toos u galo qodobka koowaad ee rabay inaan ku bilaabo waxa weeye hortiya dhalinyara su'aashaas inta badan la isma weydiiyo dhalinyaro markuu soo noqnoqdo waxa loo qaataa qof assumption gaar u ka haysta hortiya dhalinyara inaan isla garano waxaan ka amba qaadaynaa waxa waraaqaha inoogu qoran maxaa caadiga UNT yahay ee qeexaya dhalinyaradu da'diisu waa imisa da'da UN Charter-ka ku qoran waxa weeyaan intii u dhaxaysa 15 jir ilaa iyo 24 African Union Charter-ka uu ka duwan yahay wuxuu sheegayaa intii u dhaxaysa 15 iyo 30 marka ayaan la iskula daaranin dad badan oo 40 jiraa laga yaabaa inay weli isku haystaan ama ku hadlaan ama matalaan ama ay xidhan yihiin shaarar dhalinyaro marka iyadaa suuddu marka hore inaan isla daaran marka hore haddii dhalinyarada tira ahaan aynu koobno adduunyada maxay ka tirada intee le-eg bay ka noqonayaan marka boqolley lagu eego afrika maxay ka noqonayaan innaga soomaali ahaanna maxay ka noqonayaan waxaan ka soo xigtay cilmi baaris ay World Bank iyo UN Habitat sameeyeen oo soomaaliya ay ka sameeyeen marka afar loo qaybiyo dunida mid baa dhalinyarahaba ku qornay weliba dhalinyarnimadaasi 10 ilaa 24 bay u dhexaysaa East African Community-ga marka la eego 70% iyo ka badan baa dhalinyaro ah marka deegaanada soomaalida gaar ahaan intaa soomaaliya la isku yidhaaho la eegana 70% waxay ka yar yihiin 25 marka halkaa waxaa ka cad horta cidda dhalinyaro ah aynu ka doodayno aynu ka hadlayno aynu muurahayga ka sheekaysanayno xagga sidii sheegtay waa run burburkii baan anugu iyo dadkii la da'day nolosha la bilownay waxaan aragnay uun burbur dowlad la-aan maaragtay iyo maaragtay waddan aan dhisnayn oo mashaakilaadkii wadanli-ed oo dhali ay la xidhiidhaan taasi waxay dareensiisay baahida weyn ee ah inuu qofku hooyo iyo aabo kuwii dhalay aan ahayn inuu yeesho ay leedahay si guud qof waxay noo dhalay hooyo iyo aabo sida weyn ee ina midaysana qaranka ama waddanka hooyo iyo aabo inoo ah marka qofka burbur iyo rafaad la bilaabay waa partially agoon waxaan odhan karnaa qayb ahaan waa agoon oo adeegyadii maaragtay taageeradii iyo wax alla wixii ay dowladnida la imanaysay hore kama dhadhamin wax wanaagsan baa socdo oo hadda laakiin waa laga soo kabanayaa waxaan jeclahay inaan dhowr male dariiqa ka yaro saaro intaana toos ugu gelin caqabadaha ina dhexalsiisay mushkiladihii dhacay dhowrka aan sabshay waxa weeyaan inta badan marka dhalinyaro la hadal qaado waxa ku ladhan inay dhalinyaradu mustaqbalkii yihiin gaar ahaan marka laga hadlayo miisaska jaangooyinta talada inta badan dhalinyaradu waxa ku ladhan mustaqbalkii waxaan aad ugu faraxsanahay inay fadhiyaan dad siyaasad sameeyayaala oo go-aan qaatayaala iyo dad dhalinyaro ah labaduba labadiinaba waxaan jeclahay inaan idiin sheegay inaan dhalinyaradu ahayn mustaqbalkii dhalinyaradu waa hadda dhalinyaradu waa hadda iyo iminka waa halkan iyo iminka asumptionka labaad waxa weeyaan mushkiladaha iyo fadqalalooyinka iyo xasilooni darada ka dhaca gobolkan East Africa waxaa loo maleeyaa inay dhalinyaradu ama yihiin dhibanayaasheeda ama ay yihiin dadka fadqalalooyinka loo isticmaalo ee agabka loo isticmaalaa fikirka noocaasi wuxuu na dhaxalsiinayaa inaan dejinno siyaasado iyo qorshayaal iyo barnaamijyo aan waarayn oon xal u keenayn xasilooni darada jirta malaha labaadi waxa weeyaan in dhalinyaradu ay tahay awood haddii la dayaco khatar keeni kara waa run doctor hodan baan akhriyay maqaal ay leedahay oo la yidhaahdo shaqala-aanta markaynu u eegayno sida hubka darandooriga wax dumiyaan kaas waxay ku sheegtay in dhalinyaradu ay tahay saddex mar waa potential waa awood dihin oo khasab ay tahay in laga faa'iidaysto marna waxay ku sheegtay mushkilad inay noqon karaan haddii awooddaa la dayaco marka saddexaad waxay ku sheegtay inay yihiin promise wacad inay yihiin in la fuliyo oo ballan in laga soo baxaay tahay iyadoo sidaas waxaan jeclahay inaan su-aashii ku koobto ahay maxaa mushkilada ah ama maxaa caqabada ah oo gaarkaa dowladnimada soo galay iyo burburkaa dhacay uu saamaxay caqabaduhu way badan yihiin tira kuma koobi karno laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ku koobo
تحريبكو يدو شاكتاي ومشكلتو اي كانتاي كفا ايدي سيلاعانتا اي فرصيد لي سيلاعانتا دليارادا وحايدونا إلا شاكو مضان ووليبا إلا قطر تنسداي تاي راديكاليزيشن كاو يساقونا دبوين كو عاد دليارادا اما عقبادها سووو جاي كاميدا وحاوووينو عاليق عادي بودا ووي تابانا يا ان دليارادو اي كمرقين يهينواني كوچيرين ميساسكا قوان قادشادا اي استركتشرسكا ama haykalka u dejisan nidaam nabad xasilinta nabad dhiska iyo siyaasad sameynta inay ka maqan yihiin caqabad weyn weeyaan waxa caqabad kale ku ah dhalinyarada aqoon koobni iyo xirfad la'aan jirta waxa kale oo caqabad ku ah intii cilmi baaristii shaqaynayna la wadaagay ay sheegtay fariidka ku ah mujtamaaca Soomaalida intaas oo dhalinyarada si weyn 70% maadaama yihiin ayay ugu tahay caqabad intaas bana sida laga gabixi karo uma maleeyay inay su'aasha tahay xagga dhanka ku wadaagna Ahmed Badwa Santay Ahmed Banu Gudona Ahmed siga su'aal kale weydiinaya Ahmed oo maxaad is leedahay agabyo iyo siyaasado ayaa dhalinyarada caqabadaha haysta ay saaxiibadeen ina la wadaageen laga gudbi kara Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Ilaahay ma tiskale mid kale waxaan boogaadin iyo hambalyo mudan hoggaanka iyo xubnaha macahadka heritage dhammaan ka qaybgalayaasha magac iyo mansab kasta aad ku hawantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaah salaanka bacdi run ahaantii waxaan rabaa inaan ku bilaabo human capitalka development aan ka hadlaynay labadan beri human capitalka oo noogu weyn oo noogu muhiimsan dhalinyarada Soomaaliyeed oo run ahaantii aad ugu dhibaataysan xaaladda hadda aan ku wada jirno waxaa ka sii daran also kuwii dibadda nooga maqan oo diaspora ah oo ayada naftigooda gaab ay ku jirto taasaan rabaa marka inaan caddeeyo waxyaabahan aan ka hadlaynay waxyaabaha ugu muhiimsan human capital keenna waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ni xasuusiyo qaramada midoobe ayaa markii ugu horeysay resolution ka soo saartay arinta dhalinyarada oo youth peace and security la dhaho YPS resolution 2250 dhalinyarada oo December 2015 soo saartay waa markii ugu horeysay oo arin dhalinyarada oo laga soo saaro report ayaa la saariyay waxaa la sameeyay research badan ayaa la sameeyay shan mabaadii ayaa lagu soo koobay arrimaha dhalinyarada u baahan oo global ah oo u baahan in aan nala wadaago waxaa walaalkay kale ka dhawaajiyay maxamed qaar kamid ah laakiin in loo soo dadajiyo soomaaliya dhalinyarada waxaa la dhahay shanta mabaadii participation oo ah ka qayb gala inay ka qayb qaataan miiska go'aan qaadashada dhalinyaradu waa ka maqan yihiin absent waaye elections markii laga hadlayo waa ka maqan yihiin dooda electionska waxay noqotay laba daraf ayay noqotay xuquuqdooda waa meesha waa ka maqan yihiin marka go'aanka meesha lagu qaadanayo ama goobta lagu qaadanayo waa ka maqan yihiin arrinta kale in la ilaaliyo naftooda iyo xuquuqdooda oo ah protection taasna waxaa arkaysaa in si dayac ah ay u dhimanayaan ay dhibaataysan yihiin ay khilaafaad iyo problem badan ku jiraan maadaama ay protection fiican taasna arrinta security-ga ayay taabanaysaa also in laga hortago khilaafka oo la kobciyo dhaqanka nabadda taasoo ah prevention mechanism badan laguma hadlo oo markasta waxaa la xaliyaa markii wax dhacan waa la xaliyaa waa preventionkii arrinta kale in loo gudbo u baahan in ay ku shirkoobaan talada inay talada ku shirkoobaan markii ay barnaamij oo khuseeyo dhalinyarada laga hadlayo oo la rabo in la fuliyo ayaga kuma jiraan talada kuma jiraan sidoo kale dumarkana sidoo kale waa markii la rabo barnaamij in loo qabto dhalinyarada talada ayaga maba ku jiraanba marka inay ku shirkoobaan ay bahwadaad noqdaan in dhalinyarada dagaalada iyo colaadada ka soo qayb galeen ayaga naftigooda
oo saameyn weyn ku yeelatay in laga shaqeeyo sidee ula qabsan lahaayeen mujtamaca oo rehabilitation loo sameeyo ay oo disengagement iyo reintegration lagu sameeyo waxyaabahan marka resolutionka ku qoran yihiin waxay u baahan tahay marka waa la soo dedejiyey global wide oo local in laga dhigo u baahan yihiin waxaan kaloo ku darsanayaa inay u baahan yihiin dhalinyarada soomaaliyeed spiritual rehabilitation oo ah haddaan muslimiin nahay oo aan raadino ilaahay iyo cadisdhaaf aan raadino maxaa yeelay spiritual rehabilitationka wuxuu ka qayb galaa in ayaga ay caafimaad ay helaan caafimaadka keliya physical ma aha marka taasaan ku daraa resolutionkaas 2250 aada ayuu muhiim u yahay inay dowladda si fiican ay u fiiriso oo si fiican loo dabaqo waa arrin muhiim ah maxaa yeelay waa resolution dhalinyarada soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin saameynaya asalaamu calaykum baadumo guud ahaan marka bulshada la eego qolaba qolada ay ka xoog weynay dadka waaweyn dhalinyarada ay ku sii istaageen dhalinyarada lafteeda waa la isku qaadayaa un laakiin dumarku aad bay uga duwan yihiin waxaa hadda banaalkaabaad ka garanaysaa 7 qof aa fadhiya laakiin hal gabadh baa ka qayb qaadanaysaa marka faadmo waxaan weydiinayaa guddoomiyaha guddida ardayda ee noqotay jaamacadda sidi arrimo badan oo kale oo isxilqaanay muqdisho ka soo shaqaysay bal waxaan weydiinayaa dhalinyaradu siday iyagu gudahooda gaar ahaan habluhu isku abaabuli karaan inay waxyaabaha caqabadaheen haysano kaga gudbi karaan at the same time na meesha ay rabaan ay ku gaari karaan soo dhow asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo masabkiisa intaana su-aasha u gelin waxaan jeclaa inaan kaftan ku tuuro cabdirashiid iyo cabdiraxmaan aynte markii noogu dambeysay waxay xirnaayeen shaatiga dhalinyarnimada markaan arkay baananka iyo siduu u badan yahay iyo sida hal saac loo siiyey iyo sida waqtiga ugu dambeysay loo geeyay waxaan isdhahay midha shaatigii dhalinyarnimada way ka baxeen nimanka marka meel kale galeen marka waxaan rajeynayaa in shaatigii dhalinyarnimada ku fiicnaadeen baanalada kalena saa isku wadaa runtii dhalinyarada soomaaliyeed ama guud ahaan geeska afrika soomaalida iyo xaalada ay ku sugan yihiin duruufo ay ku barbaareen runtii saaxiibaday baa aada uga hadlay aniga waxaan si toos u geli doonaa su-aasha ay xamdey u weydiisay runtii dhalinyaradu dhowr meelood bay caqabadaha kaga yimaadaan oo caqabada koowaad ee dhanka dadka timaha cad bay kaga yimaadaan ama odayaasha diidan inay baneeyaan booska dhanka kalena wuxuu kaga yimaadaa burburkii dowladnimadooda ku dhacay iyo xaaladii iyo jawigii ay kusoo barbaareen oo ahaan lahayd dowlad la-aanta iyo dhaqaale xumada iyo waxbarasho la-aanta runtii aniga waxaan isleeyahay si dhalinyaradu ay meesha ay maanta joogto uga kacdo halkii lagu kufayna ay hore uga socoto waxaa na hor yaala saddexdaasoo ay tahay dhalinyaradu saddex mas-uuliyad baa saaran halka dhalinyarada dunida ku nool ay hal mas-uuliyad saaran tahay qofka dhalinyarada haya soomaaliga waxaa saaran in haddii dhalinyarada dunida joogtay 8 saac fikiraan ama shaqeeyaan inay 3 jibaar shaqeeyaan waxaan sidaa u leeyahay waxaa noo taala 3 mas-uuliyad ta koowaad oo ah wixii naga lumay iyo wixii maaragtay burburku noo geystay inaan kasoo qabsano ta labaad oo ah meesha maanta aan joogno caqabadaha ku xeeran dalkeenna geeska aan ku nool nahay nolosheenna dabta ah ee maanta caqabadaha u badan fursaduna ay yar yihiin inaan ku dhex laanaano oo ku dhex badbaadno oo aan ka dhex shaqaysano oo aan isu soo saarno ta saddexaad oo ah isla waqtigan inaan ka fikirno halkaan u soconno mustaqbalka iyo jihadaan maaragtay u jihaysan doono iyo qalabka aan qaadanayna iyo sidaan maaragtay u tabaabushaysanayna waxaan sidaa u leeyahay dhalinyarada dunida maanta joogta waxay ka fikirayaan iyo guud ahaanba afrika mustaqbalkooda soo socdoon inti kale ayaga way soo xaleen laakiin annaga saddexdaa baa noo taala nasiib daro laakiin dhanka kalena waa fursad aan kusoo bandhigi karno awooddeenna runtii anagoo ku jaangoonaya mawduuca human capitalka ama dhismaha karaan qofka soomaaliga dhalinyaradu waxay caqabadooda ku xallin karaan markay helaan manhaj waxbarasho oo u diyaariya waxbarashada maadiga ah waxbarashada nidaamiga ah iyo waxbarashada nidaamiga ahayn shaladan waxaa inta badan xoog la saaraya waxbarashada nidaamiga ah ama formal educationka waxaanse ku darayaa inay muhiim tahay si aan uga maaragtay u xalino caqabadaha maanta dalkeenna iyo guud ahaan ummaddeenna haysata in informal educationkana si un muhiimad gaara loo siiyo dhaqaalo lagu bixiyo si loo diyaariyo qof loo soo saaro
of Somalia oo dhalinyaro ah u diyaarsan inuu la jaanqaado dunida maanta lagu nool yahay, inuu la jaanqaado dadaalada isbeddelada Afrika ka socda, iyo inuu xaliyo mushaakilaadka Soomaalida ku maareeyo ku hareereysan. Talabaadna waxay tahay in institutional building in la dhiso hay'adihii dawliga ahaa. Runtii maanta si kastaad u fiirisid Soomaali meel kastay joogto, haddii hay'adaha dhisanaad eegtid, waa qof iyo boorsadiisa ama laga yaabaa inay kala rooyin ama kala fiicanyihiin, waan qirayaa. Laakiin meelaha qaar, gaar ahaan dee koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho, runtii institutionalska dowladdu ma dhisna. Haddii xataa la dhalinyarada ku jirta baarlamaanka, haddii la dhalinyarada wasiirada ku jirto, qofka dhalinyarada shaqsiyan inuu isaga u socdaa laga yaaba, ama kabaasitigu kusoo kordhinaya hay-adda aad bay u yartahay. Marka waxaan qabaa institutionalskeena waxaan u baahannahay inaan dhisno si waxa aan ku biirinayno Soomaaliyada cusub ama Soomaalida aan rabno inay geeskan Afrika dad firfircoon ka noqdaan, waa inaan helnaa hay-ado marka fuliya wixii aragtii istaraatiijiyad ah. Haddii integration la dhahay, haddii isku furan dhaqaalada dhahaba, ma socon doonaan haddiisan jirin hay-ado fiican oo hirgeliya oo generationka soo socda u barbaariya mustaqbal wanaagsan. Arrinta kale oo caqabadaha oo aan rabno inaan xalino, gaaraan gabdhaha ay inay xaliyaan ay tahay iyo dee wiilasha dhalinyaradaba, waxay tahay in suuqa siyaasadda ee suuq ganacsi noqday laga xiroobo. Waxaa jira geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida, waxaa noo political market, siyaasad laga ganacsado. Siyaasadda laga ganacsado marka kama qayb qaadan karaan dhalinyaradu, dumarkuna kama qayb qaadan karaan. Meesha awood iyo lacag waa la isku sheegtaa. Marka waxaan leeyahay, si suuqa siyaasadeed ee ka ganacsiga siyaasadda loogu xiroobo, waxaa muhiima in la iskaashado, in dhalinyaradu ay midaysnaadaan, iyaysan mabda' ku midaysnaan haddee rabaan, laakiin inay xoog iyo fikir iyo talo iyo caqli ay ku midoobaan. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay isigaa joogti ka tirsano halkaa joogti joog, laakiin waxaa muhiima inaad adigu u diyaarsan tahay inaad tahay qof isbeddel sameeye ah, laakiin aan culays ku soo kordhin suuqii siyaasadeed ee ka ganacsiga ahaa ee maanta ka jiray Soomaaliya iyo geeskeeda. Waxaan u baahanahay si aan caqabadaha uga dhammaano in kacdoon uu ka samaysmo geeska. Waa laga yaabaa in kacdoonka carabtida kusoo dhara ama Arab Spring. Waxaa ka wadaa kacdoonka geeska Afrika aan uga baahannahay. Aan rabo inaan odayaashan xasuusiyo, haddii xaalad hadda lagu jiro wax ka bedelin shanta sano ee soo socota, kacdoon baa geeska ka dhici doona, ay dhalinyaradu hogaamin doonaan. Kacdoonkana waa mid dhaqaale, mid siyaasi ah, mid maaragtay aqoon iyo cilmi ku salaysan. Dhalinyaradu waxay u kacdoomi doonaan inay gartaan halka laga haysto, halka ay joogaan, cidda haysata, iyo siday ugu bixin lahaayeen. Marka haddii aad ku kaalmeynaysaan nagu soo dhawaada, haddii aad na fiirsanaysaan waa imaan doonaa insha allah. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan kusoo gabgabeeyo waxay tahay si aan integration-ka iyo isku furfurnaanta uga faa'iidaysano, dadka ugu badan waa dhalinyaro Soomaaliyeed, Soomaalida geeska ku nool. Dhalinyarada Soomaaliyeed si dhaqankoodii, taariikhdoodii iyo wada socoshadoodii, midnimadoodii loo ilaaliyo, waxaa muhiima in laisku furo xuduudaha. Waxaa muhiima inaan dunida horumarta ku dayano. Rwanda iyo Ethiopia iyo kulli viisayaasha waxay ka dhigeen maaragtay on arrival. Waxaan u baahanahay Soomaali qof kasta meeshuu joogo inuu ka shaqaysan karo jigjiga, inuu dhalinyaradu kale ay tegi karaan Kenya, inay tegi karaan Jibuuti. Haddii xamar shaqala'aan igu hayso, waa inaan hargeysa tegi karaa. Laakiin la siyaasadeeyamaa qof markuu hargeysa ka yimi waa xamar shaqo u raadsado, markuu hargeysa ka tago Jibuuti yimaado, ama Soomaalida markii la aado Kenya. Marka waxaan ka wadaa xuduudahan isku furno, eliidka isdagaalsane bal annaga iyosan na saameynin waxa suuqa siyaasadda ka socda, aan dhaqaalena raadsanno, aqoonna raadsanno, si aan odaasha iskaga dhicno. Waa mahadsantii. Faadima, aad bay u mahadsan tahay maadaama inanta keliya ku jirtay ahayd iyadoo waqti dheeraada ugu daray. Waqtigu aad buu kooban yahay. Saddex qof weliba shuruud waxaan ka dhigayaa saddexdaa qof inay dhalinyar noqdaan. Maanta dadka waaweyn waxaan leenahay idinkuna dhegaysta, saddex qof oo dhalinyaro ah, laakiin talaxa waan siinaya isaga dhalinyarada oo la saacay. Aad baa umahadsan tahay Xamda. Magacay waa Khaalid Amuuse, waxaan deganahay Garowe, Garowaan ka yimid. Doodana runtii aad baan oga helay asxaabtayda qaabkay u doodayaan. Haddaan su-aashaydaan rabo inaan baaro comment, anigu dhanka aan wax ka eegay waxa weeye, aad baynu waxaynu ugu doodnaa dhalinyarada, waynu u dhahnaa dhalinyarada waa inay wax isqabataa, waa inay saan samaysaa, waa in space la siiyaa. Laakiin kama fakarno dhalinyarada aan rabno nooca ay yihiin iyo qaabka ay siyaasadda uga soo qaybgalayaan oo ay soo qaybgalayaan. Dhalinyarada aan rabno waa kuwe isma weydiinno.
dhalinyaro ah laga soo qayb galo hagan jooga Faisal Qaran oo runtii arweynan aad ugu mahadceliyay qaabka ugu ololeeyay in dhalinyarada reer Puntland ay uga qayb galaan siyaasadda xilbanaan badan oo dhalinyaro ah waa soo qayb galay marka taas maxay dhashay waxay dhashay inay noqoto baarlamaankii ugu musuqmaasuq badnaa oo markaas wax doorta inay noqdaan marka aniga su'aashaan qabo waxa weeye dhalinyarada aan rabnaa dhalinyaro cusub oo fresh ah oo corruption cusub oo fresh ma yarna mise waxaan rabnaa dhalinyaro si fiican u fakarta oo caqli saliima leh anigu marka inta aan dhalinyarada inay dhiirranaadaan waxaan sameynay DB World ba waxaan ku yara durnay in ay wax musuqmaasuqayaan marka waxaan loo diray maxkamadda madaxweynaha waxaan iri waxaan rabnaa documentiga DB World inaan helno maxkamaddu waxay noo dirtay 250 oo dhalinyaro oo saxiixooda hadda soo heshaan documentiga baarlamaanka weydiinayna way la siinayaan aniga iyo saddex qof oo kale oo dhalinyaro ahayn 250kii waa weynay marka dhalinyaro markaynu dhahayno dhalinyaro ku dhiirataan rabnaa oo si fiican wax u raadisa oo wax xoyrinaysa mise dhalinyaro corruptra oo ma sidii bismillaahi raxmaani raxiim marka ugu horeysa waa salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay iyo barnaamijkan dadka noo qabanqaabiyey magacyadooda waa laga bogtay fursaddan waa ka mahad celinayaa mar kale kulley aniga dhalinyaronimo la igu musi laakiin dhalinyarada cuslaatay ayaan matalayaasa dhalinyaradana waan taageersanahay sida gabadha ay sheegtay marka aan kasoo bilaabo dhalinyarada soomaaliyeed horta waxa hadda ay raadinayaan ma aha wax dadka hadda jooga oo runtii dhibaatada ay tirsanayaan sabab u ah dhalinyaradan 60-kii ayaa la khiyaameeyey markay gobonnimadii iyaga ay u ahaayeen horseed ama axsaabtii ka jirtay dhinaca ama wagooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto xorriimadoonka ahaa kulli dhammaan liminteeda waxaa la siinayaa dhalinyarada iyo haweenka calankii markii la qaatayna xataa midowgii labada dhinac marka la isugu yimidna labada la go'day waxay ahaayeen haweenkii oo aanan xuquuqdooda aanan la siinin oo wixii ay mudnaayeen oo halgankii iyo xorriyaddii ay ka soo qaateen iyo dhalinyaradii laakiinna maanta shalay maaha waxaan filayaa dhalinyaradu ayagan inay maskaxda geliyaan odayaasha haja jooga inay u dhaamaan odayaashii hore ee lixdameeyadii oo waayo hadda dowladdii iyo maamulkii jira ee dhisan nambarka ay ku leeyihiin iyo tirada ay ku leeyihiin waa inay ayagana ka abaaldhicin oo ay gartaan inaan jecelnahay haddaan odayaashoodii aan nahay ee laakiin odayaashii fashistada ka tageen aanan ahayn marka si kastaba ahaatee waxaan la qabaa aan fikran garaynayaa wiilka ma aragtay dhinaciga hadda ka hadlaya dhalinyarada dhalinyarada nooca loo baahan yahay ama haweenka loo baahan yahay waa kuwee sababtoo ah magaca cimriga haddii laiskaga talayo la yidhaahdo 25 jir 15 jir iyo inta waxba ma soo tarayso bimacna alkalima ninka dhalinyarada waa inuu yahay nin matalaada ee buuxin kara ee noqon kara nin aqoon akhlaaq iyo dadnimo iyo wadaniyad xambaarsan shuruud isagan in la daba dhigo ayaa muhiim ah dowladuhu wasaarad bay hadda annaga tan federaalka wasaarad dhalinyara jirto wasaaradna haweenna waa jirtaa marmarka qaar laftirkeenna masayr baa nagala marka qaylada ay badato war meeshan amay wasaaradda odayaashana looga baahan yahay baan idinkuna ha uu arkina odayaashii khibradda iyo dadkii idinka aad ka timaadeen oo garab aad ka dhigan lahaydeen in cadow la idinkaga dhigo haddii lala soo boodo sidii carabta kullu jadiidin fiihi ladda wixii cusub caalankaa jecel hadda meesha waxaa imaanayso hada aljadiidu abuhu qadiimun falaa talidu lxaya arnaba marka yaynan conflict laga dhigin iyo siraac u dhexeeya odayaasha iyo dhalinyarada bal ha layskaabo odaygan xikmadu uu xambaarsan yahay dhalinyaradana xoog bay xambaarsan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu rofesor kuna layra kabta baan ka daba tagay hadda wasaaradaha intaan arkay somalilan iyo soomaaliya wasaaradaha dhalinyarada odayaal baa jooga marka waxaan u fakari karnaa odayaashu boosishiniskii inay sii badsarayaanoon yo islaamo
Human capital or is here to open the game. Moyani intercalato is card laying. I dig a horse manta, a man of Hanaka Mokta Manta and Hanel Jury and Dutki Jelkoena or Hatta Sherkada Hayen. Yeah, but another year to eke a blush of Kamasian. Human capital shelter had like a blah and Wakumala private sector cut. So to Abdan Badana did Kijia Buenayasha Gurbanayasha and Kujra Moktai, Marka Dumarki or Dalier to work for Awahwe Masiano, Sin Rushdi or Arbain Senabella Sugan. Markarta and the Turk Somalia of Shagaya and Berlaman Hagelikara of 25 and above Samaha. Yeah, Dalier Nuada and 24 Peku Ectal Doya Karahadoya and 34 Peku Ectai. لكن أنا جل بذا برلمان فدرال كي يبنت لبوين عبين دليرا دليرا ذوي عبين هتي أحد أروح أسك سارة مكتب وين عبين لكن سو ح تسو ح صورت أي جم ملها صورت حال بي أذا سوماليا أو أه بي أو فاسد نوع ما دتك في عن الرعاية دتك قلدن دتك حال برا لالوش دتك حال برا العك فمالك أي عندنا وحنا نقدم بجيم كي أو ماشة أو لا دقاتين أيو تدفع كم وضع ما قرأت أنت إيش معي؟ أنا السؤال شذي كلي وحتى هاي دل يرو ما أن إذاك واحد لسينة يرو المودلينا عاد بعد ما أنت هاي وقت قاعد بنوير يهاي وان وان وسوق بجبيلنا مرحبا حن سمين دونا نجح يو سمتر يم بسم الله الرحمن الرحيم وحنو مرينا يا خالد يو يحل دبان كوبا سؤال شو سيبي شو مثليسي وحاني حدان فهمي سفكو هاي سيي وقف ما دالي يرادا اينو باهان هاي اينو ربنا ساحادا نولولادين اينو كانو عانيقا وحنو مرينا يا دوت دوين اي لبا ميرازون اي كايمانيشو وكو اينو نسوي دينو عدا اينو كهال دينا موحا اينو كهال دينا تير اينو كهال دينا misa waxaanu ka hadlaynaa inaan abuurno space ama environment ama goob of kasta oo Soomaaliya oo dumara oo nina oo weyn oo yar uu ku keen karo contribution qaybaha kala duwan ee nolosha oo fahana ugu maamisnay in dhalinyaradu dooda dhalinyaradu ay fadhiisato baarlamaanka waxaanu uga baahanay 5 golaha wasiirada waxaanu uga baahanay 10 anuu tan nonsense baan arkaa أنا وحنوف أركا إني دنيرو حلو كسارت إني هلان فرصة يدجان قف كصومالي قاه دنيرو ده معنى هلا أمضى وحط ريا وكسابه كريا وحكم بده تقولي ماذا قاكي لجوجي أولي بقارهان ده كجو أمضى مسيرة أمضى السمايا يجوجي محمد عمر بقى هذي ترى قرآن قرمد المدوبي قف كاسي inu dhalinyaranimada kaga baxayo macneedu waxa uu qofka waa la soo diyaariyay shalay waxaynu ka hadlaynay ama la ino soo bandhigay qofka Soomaaliga markii la soo celiyay looshiisu waa 17 sano haddeen raahano marka qofkii Soomaaliga ahaa ee dhalinyarada qofka Soomaaliga wuxuu macna yeelanayaa 4 sano kadib waxaanu siinay fursad kaliya oo 17 sanadooda anigu ma arko marka in nidaamka qoqobka ah inuu ku imanayo uma arkay dhalinyaradu xoog saarto inay tira ka hadasho uma arkay dhalinyaradu inay nolosha u arkaan wax macaan oo la isiinayo nolosha waa very harsh qofkuna waa mas'uuliyadiisa qaataa oo ay diyaar garoobaan macnaheena ay ku yara wad maasanta maya in awood dihin oo wali aynaan taabani ay jirto oo hadii loo soo jeesto oo la hawlgeliyo oo laga shaqeeyo ay noqon karto wax geeska Afrika oo dhan Soomaalidu hoggaanka ugu qaban karto walaal su'aashii Khalid baan jeclahay in hal marid wax ka yaraan wax ku daro Khalid waa runtii aad iyo aad bay runtii u tahay in dhalinyarada laftigooda u bandheeya la yiraahdo waxa ka mudan inaan u qaadano hoggaamiyeyaal in la soo saaraa inay tahay collective responsibility inaanay madaxda iyo odayaashu inaan ku riixin inaanay dhalinyarto isa service una inaan oran inaan ka dhigno mas'uul u dareenno inay tahay mas'uuliyad guud waayo qaranku waa iyo dawladdu waa hal hashaas marka in la maalo uu maaha waa in iyada laftigeeda wax lagu kordhiyaa hashay marka mas'uuliyadeeda tahay inay soo saarato ummad
xidigo dhalinyaro odayaal dumar isku wada jira oo duruufaheegii danaheega meel fog gaadsiin karo si fiican mateli kara. Waxaan ku gabagabaynayaa walaal, dhalinyaradu in la yidhaaho un hala siiyo fursad maahe, iyagay tahay inay sheegtaan, iyagay tahay inay yeeshaan, iyagay saaran tahay mas-uuliyadda inay xirfad iyo aqoon iyo karti dhistaan, kadib taa ku meel maraan wadankooga ay kugu soo celiyaa. Umahadsan tahay Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idiin salaamayaa mansabka iyo magaca halkan aad ku fadhisaan. Waxaan bogaadinayaa bahda heritage ee dowladda Jabuuti oo noo firisay fursadan qaaliga ah ka dhalinyar ahaan ama na siisay. Waxaa ammaan mudan bahda heritage oo yacni iyadana barnaamijkeeda kusoo dartay kaalinta ama duurka ay dhalinyarada ku leeyihiin inay ka ciyaaraan, hadday noqoto agent of peace mise se u noqon lahaayeen danjiryaal nabad. Waxaan aaminsanahay waqtiga aad u yar laba kelmadood oo muhiim ah rabaa inaan sheego duulee haado. Kaalinta dhalinyarada ay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin dhalinyarada waxa waaye waxaan la soo koobi karin, waxa waaye maroodigii, laakiinse soomaalida dhalinyarada waxay noqdeen guud ahaan meel ay joogaan maroodigii taka saaran aan iska qaadi karin. Yacni awoodda aan leenahay iyo batashariti iyo energy nagu jiro kama faa'iidaysano haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jira ururo badan oo dowli ah, kuwaan dowli ahayn, ruux walba wuxuu hanqalataagaya inuu ka mid noqdo yacni siyaasadda kursi ee ma ahan. Waxaan rabnaa annaga skilliska aan leenahay ka dhalinyaro ahaan inaan soo bandhigno si fursadaasna ay noqoto fursad dalkeena dadkeena anfacdo. Waxaan ugu dambeyntii aan sheegayaa dhalinyaroy awoodaan leenahay, awooddeen allah na tuso, dalkeena annagaa isbedelka sameyn karnaa, isbedelka aan sameyn karno diyaar uma nahay, misena waxaan rabnaa inaan weligeen qaxootisi aanno. Aniga kula hortaagan hadda qaxooti aan soo ahaa, qaxooti aan kusoo bartay xiriir madhabta kasoo baxaa. Marka waxaan rabnaa insha allah aan sikar sameyno. Tantay saaxiibada wada sheekaysiga igala qayb qaadanayaan aad bay u mahadsan yihiin. Waan ka xumahay waqtiga inagu yaraa, laakiin si fiican bay noogu dhacday. Aad baad u mahadsantahay.